شباب أمتنا أعيدوا عهدنا بالعلم والإيمان نبني مجدنا أخلاقكم كالنور من قبس الهدى وشعاركم في الكون سنة أحمد أخلاقكم كالنور من قبس الهدى وشعاركم في الكون سنة أحمد والعلم نور يجتلي حجب الدجى قود السفينة نحو سطعان الردى قود السفينة نحو شطآن الرجاء شبابنا أعيدوا عهدنا بالعلم والإيمان نبني مجدنا الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه أما بعد أحبتي في الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أولا ريال سداء المهمك كورمنا إعلامك وحين إلهي مهديسك السكو أمهد علينا شيخنا شيخ محمد شيخ محمود عطور كنا مع دير شيخ محمد خاشع وانت بدلنا اهدتك واردين ويهين اما با اي هر فريستان ميلها وحدق اي انت بدلنا قعان علمي نحوه هي علومك اصول الفقه وحن الله سبحانه وتعالى شيخ وقبر ان عمرك سيع عفماتك سيع علمك سبا اله وبركه إلهي كلمة ذها قيمها بدن لا وقت جاب النص ورينا إلهي النجا والنجد جوك وكفى إذا استا هدوني آخرنا كل بانا ولا يحل جا إنه يسنا واحل إسكوبا كلمات كلا ينورنا يا نوا كلمة رنتي كوبا عنه دون بلادين طوال راه مركضت كي سؤال وحكا با دين كوجا معاني وحكا ويديان شيخ واي وفرنتاي لواتن دقيقة قدام بيا واحد فريد دون باب كسؤالها أنت أمرك محاضرة الصعطة ولا له سؤالها سوق بين موضوع محاضرة واحد وكسب سيها يصير على مشاغني نماذج من تعلم سلف الأمة والآن فمع شيخ فليتفضل مشكورا ماجورا بإذن الله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه طيبين طاهرين وعلى من صار على نهجهم إلى يوم الدين وبعد فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته إن كلمة إنن كوان إعاوة إنو إسكو نمت وحين عاوة إسكو أرندونا قاب كي سلف هذه الأمة أي وح أبرنيين صدح دناع أيان شعلا هاي إني إنو إسكو دل تاقنو وحا أمبرانا إنا قيمها أولي يهي وإنا إن ير إسير تسنو علمك أينو برانا إنو إي وقتك أينو قلين إنو ee awoodeenu ay ku baxaysa qiimuhu leeyahay waa inaan isyar tusino waxaan uga gudbi doonaa biidnillaahi ta'aala qofka ilaahay cilmiga macaan uu baray ee haddana siduu yahay uga soo bixi waaye ku camal fali waaya dhibaatooyinka xagga rabbi uu la kulmi karo ama uu ka mudan yahay inaan isyar dultaagno gebagebada qodobka saddexaad een jecelahay inaynu wax yar iska nidhaa wuxuu noqonayaa sida ugu wanaagsan ee wax loo baran karo ama diintan aynu u baran karno inagoo welibana raacayna salafu hadihi al-umma ummadeenin salafkeegi inagoo raacayna ereyga salafihi siin buu u qoran yahay haddii laakiin saad lagugu dhawaaqo waa khatar saad haddii lagugu dhawaaqo salaf la yidhaa waa eber weeyaan eber weeyaan yaan haddaba haddii salafi lagu dhawaaqo saad lagu akhriyo qofkaasi kuma ammaanin laakiin wuu ku caayay waa eberkii weeyaan saad haddii la akhriyo haddii siin la akhriyo selefi la akhriyana waa min selefi hadihi lumma weeyaan
waxaan uga jeedaa walaalayaal cilmiga aynu baranayna waa cilmiga kow adduunka aad ku badbaadaysid aakharadaadana aad ku badbaadaysid adigoo dhintay magacaagu uu noolaanayo adigoo dhintay oo ciidda ka hooseeya ayuu magacaaga iyo calankaagu taagnaanayaa cilmigaasi waa cilmiga sharciga ee diiniga ah cilmigaa sharciga ee diiniga ah wax loo dhigo qiimo ahaan markaan ka hadlaynaa ma jiro waxaynu barbar dhigi karnaa ma jirto waxay culimmadu wariyaan inuu nin u yimid cali binu abi aalib radia allaahu canhu isagoo isbarbardhi ku samaynaya cilmiga iyo adduunyada cilmiga iyo adduunyada wuxuu ninkaasi lahaa ayaa wanaagsan inaan abu bidaarka inaan adduunyada ururiyo oo noqdo nin magac leh oo adduunyada magac ku leh iyo inaan noqdo nin masaajidda fadhiista oo cilmiga aan ururiyo iyo maa ii wanaagsan cilmiga iyo adduunka waa midkee waxaa laga yaabaa walaalayaal in badan oo innaga inaga midihi inay daaraha dhaadheer indhaha la raacaan inay guryaha cadcad eegaan inay gawaadhida kala jiidan ay eegaan inanka yaree cimaamadda sita ee daacadnimadu ay ka soo horrayso ee safka hore ku tukanaya inaan loo qiimaynin ama aan loo qadarinin sida loo qadarinaya kaa ay baashu ka yar daadaadanayso waa arrin khaldan waxaana inoo caddaynaya cali binu abi aalib bal hadda eega su'aalaha la weydiiyey culimmada qaar waxay yidhaahdeen shan iyo toban nin baa u yimid shan iyo tobanka ninba hal su'aala oo qura ayay weydiiyeen nin kastana jawaab gaara ayuu ugu jawaabay culimmada qaarna waxay yidhaahdeen soddon nin baa u yimid soddonka ninba su'aal qura ayay weydiiyeen soddon jawaabood oo kala duwan ayuuna siiyey cali bin abi aalib radia allaahu canhu waynu garanaynaa inan yar oo dhallinyar ah inan yar oo caruur ah inan yaroo ku ababay islaamnimada inan yaroo nebi maxamed oo kelidii oo adduunkao dhani eryanayaan isbarbar taagay nebi maxamed kelidii isagoo ah oo dunida oo dhani ay dhinac ka tahay ayuu nebi maxamed isbarbar taagay sala allahu calayhi wasalam markaasuu rasuulku u bixiyey aba turaab qum yaa aba turaab alla jeclaa yaa cali in aba turaab lagu yidhaah waayo nebi maxamed baa magacan bixiyey qum yaa aba turaab war aba turaabow kii ciidda u saaxiibka ahaayow istaag qum yaa aba turaab cali binu abi aalib radia allaahu canhu aad iyo aad buu u jeclaa kunyadaa in loogu dhawaaqo waayo nebi maxamed baa bixiyey cali binu abi aalib ilaahay ayaa jeclaa oo rasuulkiisa ayaa jeclaa oo isaguna ilaahay iyo rasuulkiisaba wuu jeclaa bal hadda aad u eega taskiyada adduunye halkuu ka yaallay cilmi halkuu ka yaallay wuxuu lahaa cali binu abi aalib radiinaa qismata aljabbaari fiina lanaa cilmun walilacdaa'i maalun gabaygaa isagaa tiriyey waxaannu raalli ku noqonnay waxaannu ku qanacnay allaha jabbaarka ee awoodda badan qaybtiisa annaga cilmigaa diiniga ah buu na siiyey cadowgayana hanti ayuu u buuxiyey awey abi jahal iyo madaxdii qureysheed mee adduunyo iyo dahab bay meelay kala dhigaan la'aayeen adduunyo iyo dahab ayay meelay kala dhigaan la'aayeen ummaddan hoggaankeegii abibakar iyo cumar iyo nebi maxamed iyo guryaha waxay ka soo bixi jireen iyagoo dhagax qaarkood ay caloosha gashadeen bogo iyo beerku ay isku dhegeen waxay cunaan ayna haysanin markaasuu cali intuu sidaa u eegay buu yidhi radiinaa qismata aljabbaari fiina lanaa cilmun walilacdaa'i maalun waxaan uga socdaa cali binu abi aalib oo ilaahay iyo rasuulkiisuba jecel yihiin isna ilaahay iyo rasuulkiisaba jecel taskiyadaana xadiidka saxiixa abay ugu qoran tahay maalintii khaybar la furanayey waa kii rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam berri calanka muslimiinta waxaanu dhiibi doonaa nin ilaahay iyo rasuulkiisuba ay jecel yihiin ilaahay iyo rasuulkiisana jecel cumar binu khadaab waxaa laga hayaa inuu yidhi weli xil maanan jeclaan maalintaa mooyaane maalintaa inaan ummadda noqdo ninka hogaaminaya calankooga qaadaya waan jeclaa buu yidhi xilka ma jeclayn laakiin taskiyada nebi maxamed ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalam ayuu jeclaa inuu noqdo saxaabadu way u soo kala badiyeen rasuulka iyagoo isle waxaa lagu odhan doonaa istaag oo calanka ummadda qaad markaasay rayga qaarkood rasuulka istusayeen
markaasi rag qaar kood nimba meel uu soo fadhiisanayay markaasi nabigu sallallahu alayhi wa sallam ayna ali ibn abi talib buu aw ya ali ibn abi talib ilahi rasuulkiisa iyo xanuun sanayaa baa lagu yiri ali iska dhaafa u yeeray buu yiri rasuulku waa ki calanka muslimiinta u dhiibay indhaha ayaa xanuunayay waa loo duceeyo dib dambe indhihi umayn xanuunin ali ibn abi talib radiyallahu anhu calanka muslimiinta sidii ayuu maalintii ku qaaday muslimiintuna sidii ayay ku guuleysteen isagoo ilmo yara isagoo caruur ah ayuu muslimiinta heerarka la soo maray waxaa la weydiiyey cali ibn abi talib radiyallahu anhu caliyow ayaa lagu yidhi adduunyada iyo cilmigan diiniga ah iyo maa wanaagsan waa soddon nin ama shan iyo toban nin baa su-aashaa weydiiyey ninba jawaabu ugu jawaabay kii koowaad wuxuu ku yidhi war adduunyada iyo cilmiga saw imaadan weydiinin midka wanaagsan war cilmigaa wanaagsan cilmiga ayaa wanaagsana cilmiga diiniga ah cilmigaa ogaada ii sababee buu yidhi caliyow inuu cilmigu wanaagsan yahay waxay dadku kugu jeclaan iyo waxay dadku kugu nici iyo maa wanaagsan buu yidhi maalintuu shilin kuu kordho ka ku shaxaadayaa markuu kaa baxo gacantii go'daygiiba odhanaya ar maad arkayseen intuu ii dhiibay maad arkayseen siduu iila hadlay maad arkayseen waa ka wax kaa sii sita ayaa ku caayaya kaan waxba kaa sii sidana hadalkiiba daa adduunyadu waa noocaa waxaad eegtaa ninka ummadda xil u qabta bal haddee aad u qiimeeya ninka ummadda xil u qabta ninkii caadiga ahaa ee makhaayadaha dadka la fadhiisanayay heeban la odhan jiray magac lahaa unbaa ummadda xil u qabanaya muxuu noqonaya waraabe aan cidiba aqoonin war ninkuma sidan unbaa cayada u lahaa markan uu xilka qabtay waxaan lagu caayayaa madhaba oo cayadan wuu lahaa mise bahashan adduunyadaa lagu caayaya waad aragtaa cali ibnu abi taalib ayaa ku leh adduunyada iyo cilmiga cilmiga ayaa qiimo badan adduunyadana waa lagugu nacaa cilmigana waa lagugu jeclaanayaa ninkii kale ayaa u yimid cali wuxuu ku yidhi cali ibnu abi taalib adduunyada iyo cilmiga yaa fiican cali wuxuu ugu jawaabay cilmiga ii sababee buu isna yidhi wuxuu ugu jawaabay ka ku ilaalin iyo kaad ilaalin iyo maa fiican ka adigu aad ilaalin eed adigu u soo jeedaysid eed waqhtigaaga gelinaysid iyo ka adiga ku ilaalinaya iyo maa fiican kaad ilaalin iyo ka ku ilaalin ka adig ku ilaalin saw maahay adig ku badbaadinaya adduunyadaada wuxuu yidhi adaa ilaalinaya oo meheraddaadaa soo furan haddaad ka tagto ama aad waqhtigaaga sidii loo baahnaa u gelin weydo ama aad uga shaqayn weydebaa adduunyadii way kaa dayacmaysaa way kaa baaba'aysaa adduunyada adaa ilaalinaya cilmiga diinigii ihina aduu ku ilaalinayaa yaa fiican baynu odhanaynaa markaa ka ku ilaalinaya iyo ka aduu aad ilaalinaysid dee waa ka ku ilaalinaya jawaabtu cali ibnu abi daalib radiyallahu canhu nin kale ayaa u yimid wuxuu ku yidhi caliyow adduunyada iyo cilmiga yaa wanaagsan wuxuu cali ugu jawaabay cilmiga ayaa wanaagsan ii sababee buu yidhi inuu cilmigu wanaagsan yahay wax markaad bixisana badan iyo wax markaad bixiso yaraan iyo maa wanaagsan buu yidhi wax markaad bixiso kuu badanaya iyo wax markaad bixiso yaraanaya cilmiga maalin alla maalinta aad macalin noqoto maalin alla maalinta aad sheekh noqoto maalin alla maalinta aad istidhaahdo sadaqo ka bixi sadaqo ka bixi aad istidhaa eed ummadda halkaa u soo fadhiisato ee doonto inaad ummadda wax barto ilaahay markaasuu futuuxaadkiisa kuu furi albaabada cilmiga ayaa laguu ballaqi haddaad tahay qof dadaalaya ilaahay baa subxaanahu wa tacaala cilmigiisa kuu furaya subxaanahu wa tacaala cilmiga markaad bixiso ayuu kuu badanayaa adduunyaduna haddaad bixiso shan halaad haddaad leedahood neef bixiso dee baraka ha timaado ajrigii aakhara ha jiro laakiin xoolahaaga imise yihiin shan bay ahaayeenoo mid baad bixisay afar baa kuu soo hadhay waad aragtaa markaynu doonayno adduunyada iyo cilmiga markaynu isbarbar dhigayno wax laysku qiyaasi karo wax laysbarbar dhigi karaba ma aha waxay culimmadu yidhaahdeen inaad tidhaahdo seefta ayaa ka af badan usha seefta caybay ku tahay inaad tidhaa seefta ayaa usha ka af badan seefta caybay ku tahay maxaad ul u sooba garab dhigtay marka horeba ul iyo seef maxaad isku barbar dhigtay ul iyo seef maxaad isku barbar dhigtay adduunyo iyo cilmiga diiniga ah wax laysbarbar dhigi karaya ma aha
cilmigu waxaynu ognahay ardayay ama culimoy cilmigu waxaynu ognahay inuu guri dumay iyo qoys baaba'ay iyo ummad ummada ka hadhay oon adduunka magac ku lahayn oon cidi danaynin oo adduunyada xagga dambe kaga taala oo hadday joogaan aan wax la weydiinin hadday maqan yihiinna aan la tebin ayaa markay cilmi yeeshaan ummadda hoggaan u noqda cilmigu العلم يرفع بيتا لا عماد له والجهل يهدم بيت العز والشرف قضياب محوليه علمي وحتاقا علمي وحتاقا قريقي أنجريني بابا أسنا أي هذا علمي يشن قرية قري تاقا قري دسان قري مقع له قري الشرف له قري أمدو أيكو سوهدته وعلمي أي سلاسة مينية جهل هنا حافظ موقتي أو مقع لحي haddii aqoonta ka hadho gurigii ciziga iyo sharafta lahaa wuu ku deynayaa una baabaaya wuu dumayaa duridana waa laga dhixwaayaa waxaynu u jeednaa marka culimo al ilmu yarfa'u baytan la imada lahu guriga aan tiirashaba loo ogeyn cilmiga ayaa taaga tiirasha hadaba adduunyadu ay ku taagan tahay waa cilmi wal jahlu yahdimu bayt al izz wa sharaf jahliguna gurigii sharafta lahaa ee ciziga lahaa ee karaamada lahaa ee ummadda hormoodka u ahaa ee ummaddu ay ku dayanayeen ubadkoogii hadday juhaal noqdaan hadday wax baran waayaan waa laga dhex waayaa qaybkood waxaan uga soconnaa cilmiga diiniga ah iyo adduunyadu wax la isbarbar dhigo sinaba uma aha marnaba ma aha qofku hadduu cilmi leeyahay isagoo ciidda ka hooseeya ayuu xayi yahay ummadda hoggaaminaya bal saxaabadeennii iyo a'immadeennii iyo taariikhdi hadihi al-umma bal dib ugu noqda imaamu shaafici ninka noolee tiraa imaamu shaafici wuu kuu sheegayaa imaamu shaafici markaa tiraa wuu kuu sheegayaa wuxuu ku odhanayaa imaamu shaafici waanu garanaynaa buu ku odhanayaa wiilkii dhuubnaa wiilkii dhuubnaa ee maari ee ilkaha taagtaagnaa imaamu shaafici ee agoonka ahaa ee hooyadii ay korsatay waanu garanaynaa shaafici midi dheeraa bay soomaalidu yidhaahdeen shaafici midi dheeraa bay yidhaahdeen xikmad iyo aqoon iyo cilmi waanu dhintay ma qabiil ree shaafici la yidhaahbaa jira oo aynu leenahay inamo intuu dhalay ayay inamadiisii magiciisii waariyeen ma qabiil ayaa jira ree shaafici la yidhaah waa maya maxaa jira markaa waa cilmigii uu adduunka kaga tegey ayaa ilaa qiyaamada la sii baranayaa rag badan baa la noolaa oo ka maal badnaa oo ka hanti badnaa oo xilligiisii dadka adduunyada qiimeeya ay yaqaaneen yaa ka garanaya hal qofna hal qof magiciisii ma la garanayaa waa maya jawaabtu waxaad ogaataa adoo dhintay waxa magacaaga noolaynaya waa diinta diinta ayuu magacaagu ku noolaanaya inta awooddaada ah inta kartidaada ah inta adigu aad heli karaysid wakhtigaaga diinta gasho diinta gasho hana is-odhannina carabka iga ballaadhay waan weynaaday waan gaboobay waa caynkan qiilqiilka iyo cudurdaarka iyo waxyaabaha noocaasa iska dhaafa nebi maxamed wuxuu ahaa layidh ilaahay adduunka u soo saaray markii rasuulka rasuul laga dhigay ee dunida loo soo diray ma dhallinyartuunbuu waxbari jiray horta dhallinyarta uun nebigu miyuu wax bari jiray jawaabtu waa maya dhallinyarta uun nebi maxamed waxma beri jirin sala allahu calayhi wasalam odayaal baa meesha marayey islaamaa meesha marayey dhallinyar baa meesha maraysay da'dhexe ayaa meesha maraysay dunida intii ka tiro la egayd ee noolayd wakhtigiisii oo dhan waxbarashada ayay u soo jeedsadeen diinta islaamka inay wax ka bartaan ayay ku dadaaleen ha is-odhanin haddaba adigu da'daa waxba ha ku baranin waxaan qiimeeyey ama aan baaday baadhis waxaan ku sameeyey halkan soomaalidu caruurta un ay waxbarashada kaga darayso macalin baa halkan odhanaya madrasad baan ka furay qur'aan baan dadka u dhigayaabuu odhanaya macalinkaa qur'aanka dhigaya aabuhu inankiisa iyo inantiisin buu keeni muxuu aabuhu islaantiisa ugu keeni waayey muxuu aabuhu isagu ugu iman waayey muxuu aabuhu walaalkiisii ka weynaa uu u soo kaxayn waayey muxuu ayeydii ugu keeni waayey aabuhu muxuu caruurta waxaan baadhis ku sameeyey sababtan jawaabteedii mar dambe ayay ii soo baxday waxay jawaabtii ii noqotay anigu aan helay
إلهي سبحانه وتعالى عدالتيسا إيا حكمتيسا إنه كمتهاي قفك مركو وينادو عقلقيسو اسكوف اللادو إنو إلهي لا أداد دهاء اسمامل المها يري مركو يريهاي إيا عقلقيسو أونكو في اللين إلهي عدب أو إدبيا إلهي عدب أو جلعيا إلهي عدب أو الدرا كل واحد انتيسا ألا ما قيسا آبوه قرآنك إنو برتو دنبقا لك قدافيا إسيقا دنبابي hooyadu quraanka inay barato dambiga laga gadaafay barashada lefteeda dambiga lagu dhaafaya ilmaha yar ee madrasada la geeynaa dambiga male ilmaha yar ee madrasada la geeynaa dambiga male haday wax barashatahay waa loo siman yahay wax barashada haday xaq dambiga tahayna ka weyn baaba mudan maxaa keenay marka in ilmaha yar uu meesha la geeyo ilmaha yar aqligiisa kuma filla wali ma bislaanin wali nin adag ma noqonin ciyaarta u muuqata waxyaabo kala u muuqda ilaahay ba waalidkiisa intuu cabiidiyay iyo cida talada haysa umba lagu la yaacayaa goobaha waxbarashada halkaa geeya dadkii waaweynaan ee aqli baynayeen aqligooga kulba halku geeyo walaal xisaabtamaya iyaga aqligiina ayaa la idin daayay waxaynu ognahay waxbarashada in loogu baahan yahay sida cuntada iyo cabida loogu baahan yahay cuntada iyo cabida sida loogu baahan yahay ayaa waxbarashada loogu baahan yahay cid ka maarmi kartaa ma jirto haddaan dadka waaweyn hoos u yar eegno waxaa jiray culimadii muslimiinta nin ka mid ahaa isagoo 40 sano jira ayuuna alifka aqoonin alifka hadda alifka 40 sano ayuu jiray alifna ma qori karo wuxuu go'aan ninkaasi naftiisa la gaaray inuu goobaha waxbarashada tago goobaha waxbarashada inuu la xiriiro waxbarashadana uu beeska hoose ka soo bilaabo afartan jir buu ku bilaabayaa alifka afartan sannadood ayuu arday ahaa fartii buu bartay akhriskii buu bartay kicintii buu bartay kutubtii buu dhex galay afartan sannadood ayuu arday ahaa diinta baranaya markii hore afartan jir buu ku bilaabay afartan sano markuu marayay ayuu muftigii ummadda noqday muftigii ummadda ayuu noqday afartan sannadood oo dambana ummadda ayuu u fatwoonayay wuxuu ku geeriyooday allah u naxariistay caalimka weyn ee muslimiinta ka tirsanaa 120 jir isagoo maraya ayuu geeriyooday 120 ka sano cumrigiisu 3 buu ahaa 40 sano oo uuna aqoon lahayn 40 sano oo uu arday ahaa 40 sano oo ummada muftigeegi wax la weydiinayay oo ahaa 80 sanadood ayuu ninkaasi iska jeefayay markaa la oran kara ama uu ilaahay u dhawaanayay subxaanahu wa ta'aala si toos ah waxbarasho uu ilaahay ugu dhawaanayay 80 sanadood waxaynu culimada dareemayna ama aynu ognahayba ama aan garanaynaaba qofka muslimki ahi haduu go'aan naftiisa la gaadho da'du dooni ha ahaadee oo wadku uu ka soo gaadho in ilaahay niyadiisii ku abaalinayo niyadii aad lahayd ayuu ilaahay ku raacayaa oo lagu abaalinayaa 80 jir ayaa tahay waxa damacday inaad kitaabka qur'aanka aad barato waa kalaamur raxmaan qofka garanaya ciidda ka xishoota carraduba ma cunto qofka xaafidka ah ee ilaahay kitaabkiisa garanaya ciidda iyo carrada ayaa ka xishoota haddaad adigu cid qiimeyn qof ilaahay kitaabkiisa yaqaana qiimeyn hadduu qofkaasi qiimo kula yeelan waayey qofka ilaahay kitaabkiisa yaqaana waxa aad yaraysanaysaa waxa aad yasaysaa qofkan ma aha waa ilaahay kalaamkiisa subxaanahu wa tacaala ilaahay kalaamkiisa weeyi waxa aad yasaysaa ama aad yaraysanaysaa marka aad qiimeyso qofka diinta kuu haya marka aad qiimeyso cidda diinta aad ku tuhunsan tahay waxa tahay ilaa shakhsi qalfoofkan ma diimeynaysid waa la aasaa markay naftu ka baxdaba waxa uu xambaarsan yahay iyo kaalinta uu inoogu jiro iyo xilka uu inoo hayo iyo ummadda halka uu u matelayo iyo ummadda halka uu u joogo ayaad qiimeynaysaa harta walaalayaal cilmiga diinigu waa cilmiga nabiyullaahi muhammad xadiis wuxuu inagu yiri sallallahu calayhi wasallam khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama dadku waa 3 qayboodun qofka ilaahay diintiisa baranaya iyo qofka xoogsanaya iyo qof aan diintiina baranaynin ana xoogsanayn
gidaarada fadhiya waa saddex qaybood oo dadku qayb afraad male dadka nool marka laga hadlayo qayb afraad ima jirto amma masajidaas aad ku xiran tahay iyo madarista ilaahay diintiisa ayaad baranaysaa amma waad xoogsanaysaa iyo ninka dhididaya ee xalaash raadsanaya muruqmaalka ayaa tahay amma sabahlalada dadka loo yaqaan ee ummada culayska ku ah ee reeraha iyo qoysaska ka soo daba gala ee adduun iyo aakhira toona dadka aan ugu filayn ayaa tahay saddexda midka tahay bal hadda isqiime saddexda midkee tahay goobaha nuur ku yaal cadaaladda laga barto daacadnimada lagu baahiyo diinta lagu barto miskiinka loogu heeliyo goobaha xaqa caalamka xaq uu ka taagan yahay goobaha markasta lagu farxayo inuu xaqu guulaysto inuu cadaaladdu hormarto goobaha lagula dagaalamayo musuqmaasuqa beenta isnaca xasadka reernimada gudaafada waxyaabaha noocaasoo kale goobaha lagula dagaalamayo inaad goobaha tahay qofka jooga dhakhaat isbitaalada waaweyn ee dhakhaatiirta khubaradii ay ka hawlgelayso dhakhaatiirtu waa culimada diinta taqaan goobahaasina waa masaajidda iyo meelaha macaahidda ee madaariska diiniga lagu baranayo inaad tahay kaa iyo inaad tahay kaa dhididaya iyo inaad tahay kaa sabaxlalada ah saddexdaas un baad isqiimayn doontaa nabiyullaahi muxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi saddexdaa marka la qiimaynayay khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah waxaa idiinku khayr badan waxaa ilaahay idiinku jecel yahay waxaa idiinku sharaf badan qofka ilaahay kitaabkiisa baranaya ee haddana dadka sii baraya isagu wuu baranayaa dadkana wuu sii barayaa ku xoogsanaya kaasaa ka qiimo badan oo ilaahay agtiisa uu ka sharaf badan oo uga dhow kaa ilaahay diintiisa gacanta ku haya nebi muxamed sala allahu calayhi wasalam wuu cilleeyey wuxuu ihi kullamaa khaluqa alqur'aanu jadaduuh markasta oo kitaabka qur'aanka dhasku uu fuulo markasta oo bulshadu qur'aanka ay ka jeedsato dadka dhaska ka tuma qur'aanka dadka kitaabka qur'aanka dib u soo cusboonaysiiya dadka kalaamuraxmaan ummadda gaadhsiinaya dadkaa weeyaan horta dadka qiimaha lihi kalaamuraxmaan ma og tahay cadaaladdan islaamku ina farayo daacadnimadan diintu ina amrayso ma og tahay inaad haddaad tahay suldaan haddaad tahay caaqil haddaad tahay oday beeleed haddaad tahay oday dhaqameed ma og tahay haddaad tahay nin mas-uule oo ummadda magac ku dhexle inaad ka qayb qaadan karto ood magacaaga kaga qayb qaadan karto ood xilkaaga kaga qayb qaadan karto ood ganacsigaaga kaga qayb qaadan karto oo maalintaad geeriyootee godkaa yar lagu geliyo aad odhanaysid ilaahayow dunida intaan ku noolaa meel qof muslimee lagu mu'aamaraynayo ismaan taagin inaad ka qayb qaadata maaha mu'aamarada inaad ka qayb qaadata maaha khayaanada inaad ka qayb qaadata maaha waxaa beelbeesha ah ee beenta ku samaysan beenta ku samaysan ee ummadda lagu dulmiyayo lama diidin reernimadu markay cadaalad tahay reernimadu markaa wanaag laysku kaashanayo reernimadu markay tacaawun tahay khayriya lama diidin laakiin markay tahay khayaano cid lagu faquuqayo markay tahay khayaano cid lagu dulminayo markay tahay khayaano dhul lagu doonayo markay tahay khayaano cid lagu riixayo ma og tahay inuu ilaahay kaa xisaabinayo maalka aad ku bixinayso waqtiga aad ku bixinayso fikirka aad ku bixinayso wax kasta ood ka geysata rabbigaabaad la hortegi miyayna inoo wanaagsanayn walaalayaal muslimiin ayaynu nahay inaynu ilaahay markaynu is hortaagna nidhaa ilaahay waxaanu jeclayn waanad na og tahay xaqu inuu guulaysto xaqu inuu guulaysto diintu inay iyadu muuqato dulmigu inuu hooseeyo walaalayaal sabahlalada dadka loo yaqaan waa dadka waqtigoogu lumo waa dadka uu imaamu shaatibi kitaabkiisa sabca alqiraa'aadka uu ku lahaa ayaa dayacat alacmaari tamshii sabahlala ayaa dayacat alacmaari tamshii sabahlala waxaan ka naxsanahay buu yidhi dadka cumrigoogu uu dayacmayo waxaan ka naxsanahay buu yidhi dadka sabahlalada la yidhaah ee adduun iyo aakharaba aanu shaqaysanaynin sabahlaladu waa kuwaa adduun iyo aakharaba waa dadka dadka ugu liita culays bay ummadda ku yihiin xubin dheeraad a weeyaan oo dadka saaran xubinku hadduu xumaado bulshada waa laga jaraa walaalayaal waxaynu dareemaynaa saddexdaa guruub
inaad horta adigu kala doorato ilaa waad nooshahay manziladaada inaad ogaato waa muhiim. waxa kaloo runtii isku baraarujinaynaa oon idin odhan lahaa naftayda iyo naftiinnaba, haddaad doonaysa inaad qiimayso daacadnimadaada naftaada la tasho, waa taqaanaa naftaada daacadnimada, haddaad doonayso naftaada la tasho dibuun iskugu noqo. naftaada la tasho adduunyada maanta meel kuma leh qof daacadihi, qof daacadihi adduunyadan maanta meel kuma leh. waa baddaa kacsan, waa baddaa kacsan weeye. waxaa laga yaabaa inay dadka qaarkood ka aaminaan garasho la'aan, maangaabnimo, karti la'aan, awood la'aan, fulaynimo, wax kasta ha lagugu sheego waa dhibic maaha adduunyada gebigeegu, waa sekanna way ka yartahay adduunyadu. laakiin waxaa ka dambeeya in carada lagaa hoosaysiin, waxaa ka dambeeya inuu dixirigu kula saaxiibi, waxaa ka dambeeya in ciidda lagu huwin, waxaa kala dambeeya in dhoobada lagu barkin, waxaa ka dambeeya in godka adiga camalkaagu waad isugu keli noqonaysiin. maxaa kaa horeeya markaa godkaa, maxaa kaaga horeeya? ilaahay waxba ka qarin kari maysid, ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba ka qarin kari maysid. imise mu'aamaro ayaad samaysay, imise arrimood oo xaq lagu duminayo ayaad qayb ka ahayd, imise shirqool ayaad dhigtay? xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, warintaan laydin xisaabinin idinku isxisaabiya, idinku isxisaabiya intaan laydin xisaabinin. hadday jiraan bashar baynu nahay, kullukum khaaa'uun wa khayru lkhaaa'iina tawaabuun, haddaynu nahay bashar waynu gef badan nahay, waxaana inoogu wanaagsan kuwa tawba keena. ilaahay haddaad u soo noqoto hadda, miyaadan ogayn dembigaagu buurahaaba ha la egaaday inuu ilaahay kaa duminayo? miyaadan ogayn tawbada ilaahay inuu aad iyo aad u aqbalo? miyaadan ogayn ilaahay inuu ku farxo qofka ilaahay u tawba keena u soo noqda? tawba keenku maaha in afka laga tawba keeno, waa uurka si rasmiya, si rasmiya inuu uurka kaaga soo go'o, xubnahaaguna ay dhaqangeliyaan, xubnahaaguna ay dhaqangeliyaan. ilaah waxa iga ballana inta aan noolahay meesha xaqa lagu hayo in laygu arko, meesha xaqa lagu hayo halkaa un in laygu arko. gruub gruub, xisbi xisbi, koox koox, balaayo, waxaasoo dhan in beri laga noqdo. miyayna kugu filayn islaamnimo? miyayna kugu filayn qofkan muslimka ee cimaamada sita? miyayna kugu filayn qofkan walaalkaaya kula tukanaya ee masaajidka kugula jira? miyayna kugu filayn islaamnimo waxay kuu keeni weyday maxaa kuu keeni? islaamnimo waxay kuu keeni weyday maxaa kuu keeni? maxaa kuu keeni? islaamnimo waxay inoo keeni weyday wax kalaynu ku gaadhaynaa? wallaahi inuuna jirin, wallaahi alcadiim inuuna jirin. islaamnimo waxay inoo keeni weyday wax kalaynu ku gaadhayno? ummaddeennu waa saddex qaybood uun, rabbigeen baa qur'aanka inoogu tilmaamay saddexdaa guruub. rabbigeen wuxuu aayad qur'aana ku yidhi, waladiina tabawa'u daara waliimaan, waa ayo kuwa tilmaantaalihi waa muhaajiriintii. hal anta min almuhaajiriin, war kuwa guriga iyo iimaanka iyo sii diyaariyey nebi maxamed intuuna u iman, miyaad ahayd ee madiina ku sii diyaariyey? miyaad ahayd? hal anta min almuhaajiriin yaa cabdallah, tafakkar, hal anta min almuhaajiriin? waladiina tabawa'u daara waliimaan waa ansaar. muhaajiriintii bay u diyaariyeen guryahoogii, muhaajiriintii bay u diyaariyeen hantidoodii, muhaajiriintii bay u diyaariyeen dhulkoogii, muhaajiriintii bay u diyaariyeen fikirkoogii, muhaajiriintii bay u diyaariyeen muruq iyo maalba. waladiina tabawa'u daara waliimaan waa ansaar kuwaasi. hal anta min alansaar waa maya. muhaajiriintana ilaahay wuxuu ku tilmaamay isla aayadda, alladiina ukhrijuu min diyaarihim, waa kuwa guryahoogii laga saaray ee hantidoodii laga eriyey ee dalkay ku dhasheen laga saaray ee la eryanayo la caydhsanayo ee madiino orodka ku galay. alladiina ukhrijuu min diyaarihim waa laba tilmaamood, qolo waa muhaajiriin, qolona waa ansaar. qolo saddexaad ayaa jirta innaga, qolo saddexaad oo innaga ah ayaa jirta. rabbigeen tilmaan buu inagu tilmaamay, yaa cabdallaah, bal is eeg tilmaanta inaad leedahay. ma leedahay tilmaantaa? rabbigeen muxuu yidhi qolada saddexaad? waladiina jaa'uu min bacdihim, waa labadaa qolo, qolada muslimiinta ee kadib timaada, yaquuluun,
ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا. قال هذا الصدحات والذين جاءوا من بعدهم يقولون وفعل مضارع وحكت سيئة تجدد والحدوث يقولون هذا ذو ذب وحوي قلوبك صدحات أمته كهريه ودعيه أرعلم ذي دين تين سوى قرسيسي مودعينا ولم ذي دين تين سوى قرسيسي أما هن أولادان أما هجير يودان ذاتك إن قهري مودعينا ما تعالها جزاهم الله خيرا من راهنا ذاتك دين تين سوى قرسيسي ذاتك إن قهري يودان مسوان كالفقوقنا هب القروب ماهين عين كنا كني قروب كالونو عنا ماهين وارنت هذا أذيب ديبس كقولنا قنيسين حنون بقلبك كاجترا والله العظيم حنون أي قلبك كاجترا. والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك الرؤوف الرحيم. ولا ريال هل كعين ضاعت كأهان هدان دونين إلهي إنه لكلنا هل كأورك عين ضاعت كأهان أورك يا قلبك أين ضاعتك أهان هل كأين ضاعتك أهان معنيه هو محي وحوي أمة الإسلام كهيدة إنك هو ريسي إدينت إن سو قرسي سهل كأين وجد عينه نسودان يا أيها كتاب قري صومالي ذنو كقري وحادي يا ذل يابي برشاد الصومالي أفر قوم يستاء ولي من كريستان كباق يا أيها صومري أفر قوم يستاء أو أفر تبا كريستان كباقي يا أيها الصومري قبيل قرة أو كريستان أنا ولا جواي ولا دعاء قبيل قرة أو كريستان أنا ولا جواي وحصومري إنجليز وحصومري إيطالياني وحصومري فرنسيس وحصومري وحصومري وحيا ما بدن بصومري حبشي بصوم وحيا بدن بصومري إنت أسوأ قوم يستاء وحي كباقي يا كريستان هل خير أو قال أنا ولا جواي ومضن نوع عاصة ما وحي كلاتها إن يجوني أهاين لمن دبر هذا علم إلى هاين علمه أي إلى هاين أي كدم بيين أو حق أمد أشيء جيسي هذا وجانا كهر تجنيد أي شيء الحين ندري ما إنه مجال هذا حد أن شوبنه إسقول كيجا قلح دوكسي قصرة وحلا إيش هاي عيد إسقول كاسي وكل سنة هين إن عيد جبلي باهين ما ها عيد جبلي وما تكون نالي هل سؤال أم بيويدية بعد هذا هل كانت بس يسوع عروت هذا محله برايا دين تمنا لقوا برايا قرآن كمان لقوا برايا ما يا هذا كديسي ميسي بعد هذا كديسي ميسي كور ما يود هذا عيد قاري قاري كسوق عاتو أن عيد كلا ماشة صادقته إسكوا ذا بعد هذا عيد كلا كنسته لكن أنا عيد يدن هكيا بين إن كديسي ولا ليال داير تعيان لحد ليا dalkooga ka yaacaysa iyagoo isagoo barwaaqa balaydka eega bal marwaxadaha eega bal nimcada eega bal beeraha eega wadankan oo bahal dhul bahal dugaag bahal dad dhamaan isma una jirin wada aan lahayn ku jiifa iyo ku taagan wada bahal ah ay awowyadiin ku noolaayeen kama yaacaynin kaas ay ku iiman qabeen كاسي شعلاين كاسي وحكدي جنين المها يرى إسقاط برواقع إسقاط نم عذر هيستا إسقاط ودوين كيسي أركيا إسقاط بيري هيسي أركيا إسقاط جواري هيسي أركيا إسقاط غرية هكذا نسأل أيام مهرضة أيام نلاش نوع عيتاي أركيا كقحيا وسدي محاهلي دونا يينو ودن كله إسقديبو دونا يينو نفتي سخط الرماريو محي إذن لطها المها يرى أنا جوا حيلتها تربية حماتي صدق ميلود بتربية لقى قاتها المها وحلقو بيلنا يا تربية غيبو كيان المها وحلقو بيلنا يوم المها حاران لصي حق ما مخلو المها حاران لصي وويل فوررا كوب فوررا هذا شاكو شو باستراك ور كوب فوررا هذا شاكو شو باسترا مش أبوه هو قاضي والما فوررا وحلو بهي أبوه مركهره المه سينو حاران تكيل عليه وحلاش كوكوريو هدو دون يينو اسنا مقلو حقنا او نغضا قفقاتا مركا هوري حلاش المهاجة كوكوري مركا دنبرا وحدو ديبتا
dhakhaatiirta saxda ah geeduhu midhay bixiyaan laakiin midho kastiba macaan maaha midho kastiba macaan maaha waxaan uga socdaa meelo badan baa wax lagu bartaa laakiin waxbarasho kasta naafic maaha baadhis waxaa lagu sameeyey ciyaalka tahriiba waxa ilaa hadda waxaa laga waayey ilmo madrasad islaamiya ka soo baxay oo liiska tahriibka ku jira waa laga waayey ilmo madrasad islaamiya ka soo baxay ama macad islaamiya ka soo baxay oo tahriibay sidaanu warbixinta ku hayno ilmo tahriibay oo noocaaya waa la waayey rag iskuulla dhammeeyey sekendariyo rag jaamacada dhammeeyey rag master haysta rag shaqooyin fiican haysta shaqooyin fiican ayaa tahriibka ragga u badanay ayay noqdeen laakiin dee aynu ognahay waxbarashadii la soo siiyey waxbarasho saxa inayna ahayn walaalayaal ubadka aynu waxbarashada kula dadaalno halkaasi waxaan kaga baxay qodobka ah cilmiga aynu baranayno diimihiisa oo hal xadiis oo qur'aan ka soo qaatay khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu xadiidkaa labaadna ku dar man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi diin hadduu ilaahay khayr kula doono hadduu ilaahay wanaag kula doono hadduu ilaahay sharaf kula doono muxuu kuu samaynayaa ma xil baa laguu dhiibayaa ma oday baa lagaa dhigayaa ma beel baad suldaan u noqona macaaqil hadduu ilaahay sharaf iyo wanaag kula doono maxaa laguu samaynayaa man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi diin xadiidka saxiixa ah ee bukhaariga ku qoran nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam qofka ilaahay uu khayr la doono diintu fahansiiya diinta ma fahansan tahay indhahaagu xaqa ma arkaan dhegahaagu xaqa ma maqlaan markaad aragto meel dulmi iyo daacadi ay ku loolamayaan ma faraxdaa markay daacaddu guulaysato garab ma u noqotaa mise waad aamusnaataa ha aamusin indhahaagu indhaha xaqa ha noqdaan gacmahaagu gacmaha xaqa ha noqdaan dhegahaagu dhegaha xaqa ha noqdaan ha aamusin xaqa garab u ahow xaqa garab u ahow oo xaqa indha saxa ku eeg qodobkeennii labaad een jeclayn muxaadaradeenna inaynu isna taabanno ayaan u soo gudbayaa manhajka ugu wanaagsan ee ardaygu uu inoogu aflixi karo ee diinta ardaygu uu inoogu baran karo waa manhaj nooceeya dariiqeen raacnaa dariiq sideeya baynu raacnaa waa caynkee manhajka ugu wacan ee ardaygu uu inoogu guulaysanayo ama uu inoogu aflaxayo walaalayaal way wanaagsan tahay inaynu ogaano manhajka ugu wacan ee lagu guulaysanayo culimmada dalka bal qiimeeya way yaryihiin wax jaamacad ka soo baxay haddii aad weeda run baynu u wada hadlaynaa culimmada dalka sacuudiga haddaynu eegno jaamacadaha sacuudiga ragga ugu sarreeyey in badanoo ka mid ahi jaamacada kamayn soo bixin waxaan u haystaa iskuul inayna aqoon badani oolin macad inayna aqoon badani oolin jaamacad inayna aqoon badani oolin manhajka bal aynu qiimayno manhajka ugu saxan ee wax loo qaadan karo manhajka aynu eegno waxaan odhan lahaa anoo kelmaddan kula hadlaya waalidiinta iyo culamaa udiinka iyo culimmada maxaan ku idhaahdaa madaariska iyo macaahidda gacanta inoogu haysa anigoo jecel inaan eego saddex qodob oo qura ayuu horta lagu guulaysan karaa ardaygu saddex qodob oo qura hadduu raaco wuu guulaysanayaa kow manhajka uu raacayaa manhaj weydayuuna noqonin manhajka ardaygu uu qaadanayaa manhaj weyd ah yuuna noqonin silibiska aada raacayso ama manhajka aada raacayso waxaa ka muuqan doona qofka soo bixi doona siduu u egaanayo manhajkaa markaad dhammayso ardaygaa dhammeeyey manhajkaa sidee buu u egaanayaa matuug buu noqonayaa ma sheekh buu noqonayaa ma khaa'im buu noqonayaa muxuu noqonayaa manhajkan markaad sidaa u eegta qiime manhajkaa qofka dhammeeyaa waa qof caynkeeya bulshada halkuu kaga jiri doonaa bulshada halkuu kaga jiri doonaa horta manhajka ardayda aada ha looga eego manhajka ay qaadanayaan culamaa udiinka iyo wasaaradaha waxbarashada iyo odayaasha
ha iska kaashadaan oo manhajka ardayda loo dhigayo ee wax la barayo dib ha loogu noqdo waxa laga yaabaa manhajkeena inay hay'ad dirjiso waxa laga yaabaa manhajkeena inay cid kale oo bulshadan iyo tacaamulkeegaba aan garanaynin inay dajiyaan waxa laga yaabaa manhajka cid ku dajinaysa inta wasiir loo dhiibo inuu xaafadooda keeno waxa laga yaabaa manhaj waxyaabo badan baa la ogyahay waxyaabo badan ayaa la ogyahay oo manhajka ku saabsan ummada waxa laga la dagaalamaa da'yarta waxa laga la dagaalamaa waa manhajka hadii manhajkaagu uu xumaado da'yartaadi way ku deysay ilma idil iyal idil niman idil oo bal waxad ka warantiin intay dugsiyo sare dhameeyeen tahriib ku fikiraya tahriib ku fikiraya bal ka warama maxaa khaldan muxuu baran jiray ilmahani muxuu baran jiray aqoontu qalbigay waasicisaa waa furihii nolosha markaad aqoon yeelato da'daada waad ka weynaanaysaa suul ku ciroole iyo uur ku ciroole iyo madax saan ku ciroole bay soomaalidu tiraahdaan saan ku ciroolu waa odayga iska gaboobay uun suul ku ciroolahuna waa ninka adee maxaan ku idhaahdaa tijaabooyin badan soo qaaday in badan jiray nin in badan jiray wax weydii bay yidhaahdeen uurku ciroolahuna waa ninka ilaahay aqoonta siiyey subxaanahu wa tacaala haba da'yaraade ee ninka aqoonta ilaahay siiyey nin baa yidhi 300 sano aan jiraa say suurtagal u tahay baa yidhi 300 sano inaad jirtid wuxuu yidhi aabahay 100 sano jiray oo wuxuu yaqaanay oo dhan buu ibaray awowgayna 100 sano jiray oo aabahay buu baray oo aabahayna wuu ibaray ana 100 sano aan jiraa buu yidhi wixii dhacay waan ogahay 300 sano nin jiraa miyaanan ahayn buu yidhi 300 sano nin jira miyaanan ahayn waxaan uga socdaa markaa manhajka ubadku ay baranayaan ha laga tayeeyo oo dib ha laysugu noqdo waa xagga manhajka qodobka labaad ee waxbarashada uu qofku ku guulaysan karo waa cidda wax u dhigaysa cid aqoon leh inay noqoto cidda wax u dhigaysa waxaan ay dhigaysa cid garanaysa inay tahay waa la ogyahay waxa dalka ka jira rag idil baa jira oo intay ummad idil hor fadhiyaan ay waxbaan baraynaa leeyihiin cajalada soo dhegaysta cajaladana dhegaysanaysaa cilmi kuma ummadda ha qaa'imin allaha allaha yaa cabdallah allaha allaha dadka waxa aad baraysaa hadduu yahay waxaad cajalad ka dhegaysanaysid war aqoon maahay ummadda ha qaa'imin waa koobi qof kastaa wax uu koobiyeyn karaa cashirka aad dhigaysaa xidhiidh wuxuu la yeelan karaa in ka badan ayuu xidhiidh la yeelan karaa 10 mawduuc hal cashir miyaa 10 mawduuc miyaad soo dhegaysan karaysaa 10 mawduuc miyaad soo dhegaysan karaysaa cashirkan markaad diyaarinaysa waa maya waxa ku wanaagsan adigu ardaynimo intaad isku qaado qodobka intaad aaminta inaad arday tahay iska dhegaysa culimada ijaaso ka qaada markaa dambe ijaaso ka qaado ilaa waa cod oo waana la kordhin karaa waana laga waana waxna waa lagu dari karaa waxna waa laga jari karaa waxa mid mushkilada ah mushkilad waxa ah qofkan wax dhigaya waxan uu dhigaya hadduuna garanayn uu doonayo inuu cajalad ka diyaariyo ama wax lamida inuu ka diyaariyo ama googlaha inuu tub weydiiyo waxa ummadda u dhigaya wuxuu google ka soo urursaday inuu noqdo waa dhibka ina haysta mid qodob labaad oo ka mida weeyaan waa manhajko kaa xumaada cidda ku hortaagane wax ku baraysa oo cid aan aqoontaa lahayn oo bislaatay aan ahayn waa qodobka labaad qodobka saddexaad yaa cabdallah yaa arday yaa aalib adigu kugu saabsan yahay adu waa inaad naftaada ardaynimo u sheegto dadaashaa war ardayow macalinkaaga iyo sheekhaagana wax ka filanine adigu ardaynimo isku qaad oo dadaal oo ku dadaal waxaan aad baranaysa inaad ka midho keento saddexdaa qodob haddaynu helno saddexdaa qodob haddaynu helno horta waxbarashadeenii mid midhale ayay noqon saddexdaa qodob waa manhaj fiican waa macalin wacan oo waxaan garanaya qodobka saddexaad waa dadaal xagga ardayga ka imanaya 89-kii magaalada dir dhabe aanoo jooga ayaa nin sheekha oo tin madow aan lahayn 15 jir maanan ahayn nin sheekh oo tin madow aan lahayn ayaa salaada duhur kadib kitaabka alfiyada ah ii soo akhriyay odhan jiray masaajid baan ugu tegi jiray salaada duhur markaan ku soo socdo ayuu sii seexan jiray waana ka fadhiisan jiray oo ciyaal baan ahaye waa ka xishoon jiray oo waana ka fadhii jiray intuu toosayo
وانك فدي جري وحن اسكا اكفديو مركو توسو ايان عشيركا امرين جري وحن ادي ااد رنتي اولى يا مال مالمها كميدا ايو اي شيكي انتو يغو ريغاي هرددي ايو مودين ان دبسداي مركاسو اي شيكي وحي يقولي محمد او 20 سنه ايان هيركا يغي كسو مقنا اون اردي اها وخبرانيا 20 سنه هذا امركو ايغو يري وا نخاي halkaas aan ka naxay waxaan idhi ani naftayda hoos baan isku idhi ilaan qofku waxba isweydiya waa degdegtay baan isiri nin 20 sanadood wax baranayay adoon 15 ba gaarin seed u leedahay waxba ku dhigaya aan ku waxyeeyo naftaydi baa hal su'aal hadana i weydiisay warniyo daaso ka sheekhu su'aashan weydiisay aan ka jawaabaynin waa maxay baa hadana isiri aayadan quraanka walle waan garanayaa hal fadhi anoo fadhi aya aayadan quraanka qalbiga iga soo dhacday waatul buyuta من أبوابها قولي ملكة قيلة يسهل كيلا قراعة البابك قدار كان دنبه هداد قراعة لما عدنا كافوري لما تنسنا تشيقية كنتن سنة هل كان قراعة عدنا كافوري ما يسو علمي البابو ليه البابك علمي عيموك قلو هدي علمي البابك يسو اوكالو مو ولي قابة قراعة عدنا كافوري ما يسو أرضي أمباتها وادك الله يسا وضع الرابي يساون هل كان من دافتي أرضي أم بعض نغاني وقت البيوت من أبوابها والعلم جايين أن ضاقدها كجري علم جايين أن مالها كلك سو جدار هذا دبي جايين قراعين الباب كيس عن قراعين الباب كعلمه وحنوها يستصدح ضاق وضرب ضاد أوريسه والباب كعلم جايين كوفريان منهج وعن وآد وعن يعد منهج كسف عن أجران يسا يد ذا الرسمي أذق كأي مادة قدر كأن صدحات هل كا أيين كجبحني قدب كيني لباد عفوا هل كان أيينو كجبحني كيني لباد وحنا وعي أرض يجا عندوني إنه إنه أمضى وحقبته طريقة وراعيه ينوع وحبرنا يو قدب كصد هذا وجودن بيا وحد لا يجيسين سلف هذه الأمة سدي وحبرن شرين سلف هذه الأمة سدي بي وحبرن شرين أو حبر شدود نوعي أهي أمضن سلف كي يسوي وحبرنيين وحيقين أأم الله با سلف هذه الأمة إن كتبتها القرآن إلى هذا يوكل كلينا القرى كريم بخاري يا مسلم لبدا شيخ أرض يا شيخ يسقوها اللي بخاري با شيخ يا مسلم نو أرض يسي بخاري يا مسلم لبدا شيخ لبدا كتاب صحيحين كأي إنه قرآن دبدود لما قرين دبدود لما قرين الدنيا دي واتنا واي فضلاتي بريجي هوري وراقات شري قلم بات شري خط بات شري وحيابك لو حلقو قري شري وعضاك دي ليد ما شرين مالين بوها قرال كاغين هذا واحد قري سمالين ان هذا قراتو اي اي هذا صفر كيبا فضلاتي او دلو كيبيلو هاي تاكا تاكا اي نوغا ديك وحي نوغنا هاي هبين كيبا مالين اسكن نغضي او ليدش اي واوين اي اكو قدل حدان خطكي أيها إسبدلي أو قلن كانت هيستاء وحبابة كامرين مركات قرطو بلغيو بريو رخط ما لغو قري چري أذيقو بقل بيش قري أيها لغا يابا إيهو قيل إن خميس كاقاسي وطابتا أما شارك كاقاسي وطابتو أو خميس كاقو هدو طابتا أما شارك كاقو طابتا وحيبا كاقاين نقضان ديبو صغر مرلبا مرلبا ديبو صغر وحيما جران أدون كي وفض ضال كمبيتر راي يمين أدون كي وفض ضال كتبتي بابر داتا لغا دي كايبا هاد كوبي waa laga baxay software baa loo wareegay هاد كوبي inta meel la iska dhigay ayaa gabi googiba software laga dhigay halkaan aad qaadaysaayo waxay kelmad baad ku qoraysaayo waxaad u baahnaa idoo dhanba barta kuugu soo wada boodaya halka ka akhriso macallimiintii baa guriyaha kuugu yimid telefoonadii baa yimid oo cidda doonaysa qaaradu doonta joogtay halkaan baad ayay kaga dhufanaysaa heebil halka ka waran bal mas'alada ka waran maxay ahayd umbaad oranaysaa adduunki waa kan oo u fududaado waxbarashadii waa tan noocan noqotay maxaa loo qori kari waayay ma la isweydiiyay culimada su'aalaha waa la bislaanin marka hore la bislaanin waa la qori lahaayay marka hore lama bislaanin marka hore la gaadhsiinin aqoonta heer lagu bislaado hal su'aal aad idin weydiiyay culimada wali miyaad aragteen islaamintay qol yar soo xiratay kaalay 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 ku cilcinaysa ku cilcinaysa kaalay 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 hooyo maxaa ku helay maxaad leedahay kaalay kaalay dimaad iska deysi waan cilcinayaa bay tiro markaan doono in qof ira kaalay inaan aayaro kaalay ira baan doonayaa maynu aragnay wali
إسلام كالي كل العلم أما أرض ورياء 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 كل العلم جلعنا يا هرت ما إنه هينا ما هينا تكال أفضل مالك جلعني نوغا ما باهنا وحبر الشد يسج العلم بينا غبا هانت هاي وحبر الشد إني ما حسيت الصومالي يقولني يقولني سيد الصومالي يقولني يا هاي أمريكا دونتو كالي أمريكا دونتو ما حتنا غف أمريكا كالي كل هذا أذون كفكرين أذون صوت العلم أذون صوت آخرين وبذون سي أحمد وكالي أرفض ضع أحمد وكالي ما إنه دي ذي أقولتي إني إني سيدنا صومالي وقلا إنه خطو أصحاب الفلاسفة لما قال فلسفة دو أقولان تصدح بأي وقيبيا إني إني تشرين بأي إني حالتها إني ملكتها هي وعدم هي حالة هي ملكه صدح ذا حالة ضد أي أقولتي وحبر شد مرتع مرك إني تشرين ما بقولين يصير هو عدم مرك أقولتو كقولي بعذنا حالة نقطة حاله حالة دوا محي وواح إسبدلي كرا إني هدا دخلين ويدو وادي لاويسة إني هدا دخلين ويدو وادي لاويس إلا وحي حاله أهاي إما كواح برشيد إنه نبى وضع حالة حالة وح لوجو بحية وسرعة تحول دق بيك هذا مسح مكريسة ملكذنا وهر أن صورة قلب عيني نادي لودو سدى كعلى إيو وريا إيو أفسومالي جين نهار كانوا نقضي كل كأفسومالي جين نهار كانوا نقضي وملكه أقون تغيبت ملك هذا أبو كجرا شلعينك هذا ما باهنا إن تكفي كرتك هذا ما باهنا إن الحالي صو آخر ذل هذا ما باهنا مركذو باهتو ما تكعلى أورن أما وريا أورن هذا بقى أقون تاني محان سدى سوكله أقدر يجويني سدى وان سأ أقدر يكرنا أقون تاني نهار أي نوع عاسوكله إنه نقطه waa lagama maarmaan inaan ogaano bal hadii aad weega ulama shafiiciya ma la garanaya sheekh al-ilaah abu ishaaq shiraz kutubta ugu waaweyn ee marjiica ka ah ulama shafiiciya ninkii qoray waa muhaddabka sheekh qoray muhaddabka sheekh qoray wali mana masail badan buu kaga hadlayo hadda uu taagan oo awl hore aan la aqoon ba masail hadda taagan oo awl hore cidiba ayna aqoon buu ku ayu sheekhu ka hadlay khayr laas wuxuu ka hadlay nin dhintay hadaw dhintay oo nin dilay sagoo dhintay buu nin dilay ninka uu dilay yaa lagu yeelanaya isagu sagoo dhintay sagoo dhintay ka dib uu nin dilay madambi bay ku tahay oo ilaahay ma u qabsanaya masaailka uu kaga hadlay sheekhu waa goor ma ayaynu moodayna waa culimadii hore ee caalam islaami nin dhintay oo nin dilay ka warama oo jaalay ka dhacday kala rasa ma hayn harso oo jaalay ka dhacay muhaddab ka way noogu qorantahay وشالي دانتا شيشي أهي كان علي نقاري وضو انتو دنتاي يسوغو ميدو عرر يانين كلاسي يشيري قاري دي سيو عرر يا سيو قاري يبكو دول دنتاي وانين دنتاي ونين دلي شيخ وصفي عن بوغا حضا أحكام في عن أغكو قران أيو سيوان أكسن دي أغا حضا وحانو غا سعودا وحان إلى أبو إسحاق أشيرازي نكو إسوغو دنتاي هدو عدلو دي تكليف دي بوي كان علي ما وحبا لغو يانا يا ها مرك قار ها ها مركا قار ولا قوي أنا ذي دمبي نوال لوجا قريه سلام تنو حوي هدان جد كان مسلمين تمريان أمينك حرا جد كان وأمضوا طريق أي مرتب أول يقانو أيان ميري يانو قط رجلا عند مري سيني كقرا حدا سوما وانك سوام قضيا أنا فري سنبا أيان أنا هلكم كسيد إنتي مينا دينا أينا قرحين ولي سوام أنا مدي ما نبا مركا عند تيم مينا دي الدبا ذي قاري لك عذي أمضي ذي بكو بعض عذي ومدى يالاي كيد انت ميون الله ينن دمبي لوغا قوري ما يم يالا اورن اردمبي لوغا قوري ما يعمل ما ميتا وا لوغا وا عملكي او بيرتي مي عمل او بيرتي وي عمل او بيرتي او وسونايا الى قيامه هدو عاسسي سوقدو لو قوري ايو نقنيا وحنو غا سوقدا ماركا ابو اسحاق الشيرازي مسائل بدن نوع عاسو كتاب بيسك كهذا وأنا مرجع أجوع عن عالم الإسلام بمو حلا ركنا مرجع أجوع وين بكتيره إمام النووي رحمة الله عليه استقر شرح يا أيوب انتهى كتاب استقر شرح يسدا ما يسترين أيو غيريودي ولو جد بيجي علماء كلا أيادا ما يسترتاي مركي القيمة يين واحد اللي كل ميسر لما خلق له مركي سيد الله أجين لبذا الشرح بركة يبلك أي إسكتيران هذا هو إسحاق الشيرازي ننكاسي وأنا كعلماء مركي كأذ يين يلاهذين ولي مجال ما إيمان هدوه مادنا علماء المجال ذو أردي ذي سين نقضان علماء المجال ذو أردي ذي سين نقضان بالي لا أبو إسحاق الشيرازي وهل اللي ولي محجين أدويا لك كتاجنا هدو أرن لها حج بندونية تنكر رجوك حجين لها قربها الرجع سيد الله شاء الله قربها الرجع أيك حج ما لك لكم محجين جديد لما قورين تنكر لكم حجسين لها سيد الله شاء الله أبو إسحاق الشيرازي من كم مهذب كقريب
wuxuu yiri weligay buu yiri bal hadda aad u eega weligay buu yiri sheekh ashir ima dhigin arday hadee weligay sheekh ashir ima dhigin haduu ii dhigana kun jeer un baan ku celiyaa imisa jeer baan ashirkaaga ku celisaa markaa ardayow arday imisa jeer baan ashirkaaga ku celisaa kunaynu isku sheegno ashirka aad dhigatay imisa jeer baad ku celisaa markii macallinku kuu dhigayay ayaa kuugu dambaysa soo maaha berri markaad soo noqoto demaal maama lagu waxyoon seed u baran aqoontii adaa halkaa dhigay aqoontii adigaa halkaa dhigay seed wax u baran waa culimadii ugu waaweynayd baa kule cashirka aanu dhiganno kun jeer baan ku celiyaa boqol jeerna way jirtaa riwaayooyinka qaar kun jeer baan ku celiyaa baa saxa kun jeer ayaan ku celiyaa buuri cashir kaste oo la ii dhigo haddaba waxay ku xidhan tahay cashirkaaga fahankiisu haddaad doonayso inuu sida soomaaliga kuu noqdo inta jeereed ku celiso inta jeereed adigu cashirkan ku celiso unbuu ku xidhan yahay atakraar waa qadiyadda ugu muhiimsan ee ardaygu uu wax ku baran karo weeyaan luqa uu dooni ha wax ku barto wixuu dooni ha barto haddaad doonayso inaad wax barato atakraar ku celceli ku celceli ku celceli ku celceli hal qodob ayaa muhiima mashaakilka ina haysta waxaa ka mid a waxbarashadu haddii ay noqoto mataqaaniin waxbarashadu hadduu ganacsi ma ganacsi hadday gasho waa arrimaha laga naxa weeyaan waxbarashadu inay ganacsi gasho ma aha waxbarashadu ganacsi inay gasho ma aha waa qodobka koowaad macalimiinta waxaynu leenahay ha noolaadaan macalimiinta waxba uma diidanin waxaynu leenahay macalimiintu ha noolaadaan ummadda ha ka dhex muuqdaan maasha allah laakiin waxaynu ognahay haddii tartan lagu galo oo halkan wax meel laga furo halkan kale meel laga furo halkan kale meel laga furo wixii hadduu tartan noqdo iyo lacag urursi hadduu noqdo lama danaynayo cidda soo baxaysa lama danaynayo dadka mustaqbalkooga lama danaynayo ubadka waxay noqonaysaa uun waxay noqonaysaa uun kow shilinka meelaha laga eego qofkani inuu wuxuu danaynayaa shilin yahay waa xayeysiisyada badan tiifiyada badan iidheda badan war waxbarasho iyo iidhe maxaa kala galay waxbarasho iyo iidhe maxaa kala galay haddaad doonaysa in adiga suuq sumcad fiicanad suuqa ku yeelato ardaygaagaa sheegaya ardaygaaga ayaa midhaha kaa soo go-aa un baa la eegayaa sannadka hore iska adkayso sannadka hore iska adkayso oo iska sabir dadkii iyagoo dhulka a adqabatay ayaa iyagoo culimo a la arkaya dadkii jaarku una ka ammaan heli jirin ayaa iyagoo dadka u naxariisanaya oo dadku ay ka badbaadeen la arkaya midhaha aad beerataa markay soo go-aan markay midhahaasi soo go-aan midhaha ayaa lagu tartamaa laakiin laguma tartamo tiifiyada iyo iidhada iyo xayeysiisyada iyo waxaas waa mid laga naxa weeya culimo waxaa kale aynu doonaynaa qodob kale ayaa isna meesha ku jira qodob kale ayaa isna meesha ku jira waxaynu ognahay mashaakilka ayna haysta inuu caafimaadku ka mid yahay caafimaadku waa mashaakilka ayna haysta caafimaadka ayaa ka mid ah caafimaadku hadduu isna iidha iyo xayeysiis uu galo cid kastaaba hadday meel yar furato wixii qiimayn hadduu yeelan waayo meel kasta haddii wax laga soo dejiyo ummaddu khatar bay ku jirtaa xanuunka saddexaad ee maraykanka loo dhinto xanuunka saddexaad waxaa la yidhahdaa xanuunka koowaad ee loo dhintaa waa wadna xanuunka maraykanka xanuunka saddexaad ee maraykanka loo dhintaa waa dawo sax ah oo dhakhtar saxihii uu qoray oo si saxa lagugu qoray oo si saxa aad u cunto waa dawo saxa dhakhtar saxihii uu qoray si saxa aad u qaadatay xanuunka saddexaad weeyaana dadku u dhintaan maraykanka marka qiimeynta lagu sameeyo bal waxaad ka warantaa dawo khaldan oo gebigeeguba nuurad ah bal waxaad ka warantaa dhakhtar aan waxbaba garanaynin oon qiimeynba kuu samaynin kii bari maridee yimaadaba bacuun baa loo tuulayaa unaa inaan xaggana lacag halkan ay leen waxay ahayd asalba in dhakhaatiirtu goobaha ay dadka ku baadhayaan iyo goobaha dawada laga iibsanaya kala gaar inay noqdaan in la kala saaro oo ninkaa la yidhaha adugu waxaad ku egaan kartaa oo qura baadhis baad ku egaan kartaa bis ummadda baadh wax ahaya soo saar adigu waxaad ku egaan kartaa oo qura dawo iibin baad ku egaan kartaa ummadda dawada ka iibin hadday labadii qofba uu nin wada leeyahay hadaad caafimaad qabtana wuu kuu tuulayaa udee intaasaa ku haysa intaa qaada buu ku odhanaya ilan haddii kale shaqaalihii baankal joogo waxaa ku soo baxsanaya halkane qodobka saddexaadan runtii ku dari lahaa isagoo mawduuceena ka baxsan waa xagga raashinka ilaahay aynu ka baqno
سونا إلهي إنو امتحان أو أونو إنو امتحان غلاء المعيشة سعر برر هدان دون إن إلهي إنو سعر برر كي نو امتحان إلهي أي نكبغنو أي نسكح ابنانو بلشد عدة تبرت دارن عدة أن وحبها يسن عدة ظروف تا شاركو هاي سكور هيا أو أمضو هاي سكح ابناتو أو مساجد وح اللوجو تلاقى لي قوم أمضو هاي سكو براتين إنو قتو شاركاك كوجو أو صاحبك كوجو أو نلشي سكور هاي لبذن قرية إسكو دكان ayaa midna loogu dhimanayaa xanuuno laga qaaday dheriga iyo dibirada midna loogu dhimanayaa xanuuno laga qaaday TB-da iyo gaajada waa labadii guriye isku dhagana ma alla ka baqda sidaas ma dadnimaa sidaas ma aqoon ma wax islaamnimadu ina fartay ba sidaas miyeyna wanaagsanayn jaarku inuu isku xidnaado jaarkaaga ka warhay gaar ahaan haday agooni jirtana ilaahay baa kugu imtixaanaya wallahi alazim ilaahay baa kugu imtixaanaya raga ubadka yareeyay ilaahay aabayaashood u dilay ee ciid ay ka hooseeyaan ee iska duruufaysan ee hooyooyinkoodna waxay qabtaan ayna haynin ee adiga ubadkaaguna ay sidaad u haysaad garanayso iyaguna de sidii yihiin aad arkayso ee hadana jaarka ilaahay kaaga dhigay wallahi ilaahay wuu kugu imtixaanaya wallahi ilaahay wuu kugu imtixaanaya war ubadkan ya abdallah waxaad ku dhaanto kiyoodan cidna adan tusaynin kiyood leedahay laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura war abaalidin kama rabbu أمان إذن كمر ربنا إلهي بانو كر ربنا وحيك ورؤوبت كان كورهي وحبرشدو لك وحرهي انتدو لك وحرهي مالمها قار أوبت كاغا هداد قاضي سو أدنى لهاد الحيس قيني سو إلا أن يقوم بالدن بأي آبهود كدلين مجرين أوبت كاغا راعي أو كورهي أو الله سعو أو ساد أوبت كاغا كييني سكيان وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتق الله وإلهي حقا بقان كو هداي كدنتان عرورتودا يريره تاغتاغتا دارن او بقيا اغونتا اكجوكتا إلهي حقا بقا اغونتا والله نغو امتحانيا وخلي نوغا باهيا سدخدا قودب وا اغونتو هداي غشو حييسيس دخاتيرتا ايو هداي دووينكو غلان سيدو كلي حييسيس انتوينكو سيدو كلي هدي اي ايغونا دين kafiriyoon oo kuwalati goobaan la eegaynin oo cid keenaysa aan la eegaynin oo waxa ay yihiin aan la eegaynin ummadu way baabaysaa bal ummadeena eega bal dadka dib ugu noqda gas tiri baa laga wada qabanaya caloosha loo wada galay maxaa helay ma hawada bam leeyo soo raaciye maxay ina helay lixdameeyii Soomaali inta af Soomaaliga ku hadasho dhan baa la baaray lixdameeyii waxa la sheegay af Soomaaliga waxa ku hadlay in baaris lagu sameeyay waxa laga way qof dhig kariye macaanli maanta dhig kariye macaan ku arko maraya maxaa laga qaadaa waa maxay dambiga ummada qayb ha ka ahaado laakiin ogow sharaabiyadan iyo cuntooyinkan iyo waxyaabahan dad baa jira hadda dhayidka bedela waxa dhaca dhayidka Soomaadan arag dhayidka meel lagu bedela jira oo dhayidka lagu cusboonaysiiyo ummada miyaa la laynaya maynaan dad ummad islaam ahayn miyaadan ogeyn inuu rabbiga ka xisaabayo waxaanu dareemaynaa jasiiradda yar ee Singapore la yiraahdo nin baa tagay bari dhaweyn Singapore ayuu tagay wuxuu arkay beris dhacay oo sida dhoobada engegtay isku wada dhigay oo meel lagu daadiyay oo xoolaha loo diidan yahay xoolaha iyo bisadaha iyo kuwada dhimanayaan waa loo diidan yahay xoolihii baa loo diiday dad hadalkood badaa waa jasiiradda Singapore niman xoog waaweyn baa la soo kiraystayo niman baa intan idi qooya dubayaal qaatay oo garaacaya oo jilcadeena way kala saarsaarayaan wixii isku dhigay kala saarsaarayaan ninkii uu tagay ayaa ku yiri war maxay ahaayeen niman kari waxa lagu dhigay ganacsata Soomaaliya weeyaanu waxay yiraahdeen bariiskaas anaga noo jabanay kaas aanu dadkii dalkii geeyinaynaay ha niman noo furfura ayaanu u diranay balka bariiska la keenayo dalka balka warama mashaakilka ina haysta xaqiiqatan waa mashaakil aad iyo aad u tira badan wey aan mashaakil aad iyo aad u tira badan oo dhinacaad eegtaba wax laga naxa ayaa ina haysta oo inagu xeeran inaguna waxaynu nahay dadkii waqtiga noolaa dadkii waqtiga noolaa ayaynu nahay waa inaynu sidaynu ula tacaali lahayn ee dadkeena looga wacyi gelin lahaa ee ummada wax loogu sheegi lahaa falugeeda waa inaan qabanaa falugeeda waa inaan qabanaa saddexda qodob waa saddexda qodob ee ugu khatarta badan weyn aynu u soo noqono namaadijkii aynu doonaynay salafu hadhihi umma waxbarashadoodu inay ahayn أبو إسحاق الشيرازي بين صواق عظمة وحين نريولي قيل وحول الشيخ عشر إيه ما أخريو هدو إيه أخرينا كن شيرو بانو كو عشدا أنا كنتن شير بانتجابي أرضي كنتن شير أي انتجابي
laba sano ka hor ay niman culimo oo mareykan iyo yurub ka yimid baa yimid waxay ugu yiraahdeen waxaanu doonaynaa lix bilood inaanu kula joogno maxaanu qaadan karnaa bay ugu yiraahdeen lixdii bilood shuruudaanu yeelanay shuruudo ayaanu samaysanay waa lix bilood ayaanu wada joognay lixdii bilood waxaanu samaysanay shuruudo aad u adag waxaan ku shuruudaha haddaynu ka soo baxno konton jeer shardi ka mid a buu ahaa inuu arday kastaaba konton jeer cashirka uu qaato ku soo celiyo shuruudihii markay ka soo baxeen xaqiiqatan lixdii bilood markay dhammaysteen waxay iga tegeen iyagoo ile annagaa akhriyayna haddii kadib waa lix bilood waxaan uga socdaa qalbiga waxaa la yidhaahdaa waa waxa weeye haddaan wacyigelin hadduuna helin wuu daxalaystaa birtu haddaan la soofaynin dee waxba ma goyso bariiska haddaan biyaha loo baylinin biyahaasi waxba ma bisleeyaan waxaan uga soconaa qalbigeennu waa inuu helo waxyaaba mararka qaar daxalkan saaran ka saara waxbarashada saxda ah iyo tubta saxda ah iyo sida saxda ah waa inaan ku baraarujinaa waa lagama maarmaan lagama maarmaan bay inoo tahay namaadij baynu haynay ee waxaynu ognahay ama waxaynu garanaynaa culamaau haadihi lumma waxaa ka mid ahaa sheekh la odhan jiray alqaadi albaqilaani miyaad maqasheen alqaadi albaqilaani alqaadi albaqilaani wuxuu caan ku ahaa inuu la doodi jiray nimanka gaalada ah waa sheekh a'imma shaaficiya ka tirsan oo wakhti hore ahaa ilaa 800 sano ka hor kaba horreeyeyba welibana alqaadi albaqilaani nin aftahana buu ahaa weligii yuhuud iyo nasaara meel ay ku doodayaan oon isaga garta la siinin ma jirin nimanka gaala waxay yidhaahdeen nebi maxamed xaaskiisa aynu ceebayno caaisha aynu ceebayno radiallahu canha ma ceeb bay lahayd ilaahay baa dahiray ceeb mayna lahayn gaaladii baa tidhi haddaynu nebi maxamed xaaskiisa ceebayno kadib muslimiinta gebigooda ceeb yeelanaya caaisha saynu u ceebaynaa bay yidhaahdeen waa go-aan gaala ay qaateen waxay yidhahdeen dood ha laga yeesho caaisha inay beri ahayd iyo inayna beri ahayn inay caaishi beri ahayd iyo inayna beri ahayn dood baanu ka qabnaa muslimiintii dib bay isugu noqdeen waxay yidhaahdeen war nimankii gaalo waxay doonayaan inay ka doodaan bara'atu caaisha caaishana waa la ogyahay waa min ummahaati almu'miniin waa la ogyahay waa asidiiqa bintu sidiiqa radiallahu canha waa la ogyahay waa adaahira almutahara adaahira almutahar ayay ahayd caaishi radiallahu canha waa la ogyahay waa asabcatu almukthiriin toddobada qof ee ugu sarreeya darajada xadiidka ayay caaishi ka mid ka ahayd iyadoo dumara caaisha aynu ka doodna bay yidhaahdeen waa nimankii gaalo muslimiintii baa yidhi waryaynu dooddaa usoo bandhignaa dooddaa waxaa la doodayaa nimankaa gaalo nin sidiisa inooga celiye waayo alqaadi albaqilaani baa loo soo magacaabay qaadi albaqilaani isagaa doodda furfuray markuu dooddii la ysugu yimid ee ummaddii adduunweynihii ay ka soo qayb gashay ayuu yidhi waryaadaheen wuxuu yidhi hadal macnihiisu yahay laba dumara ayaa la tuhmaystay laba dumara ayaa la tuhmaystay maryam iyo caaisha midi waxbay dhashay midina waxba ma dhalin halkaa markuu marayo ayay gaaladii oo dhani kaceen nimankii nasaarada ahaa way kaceen bartaasay kaceen markuu eeg waxay maryam beri bay ahayd iyadoo wax dhashay saw beri ma ahayn iyadoo wax dhasho ilma dhashay saw beri ma ahayn caaisho oon ilma dhalin maxaa beri ka dhigi waayey eeg waa nimankii nebi ciise rumaysnaa nimankani nimankan dooda keenay nebi ciise nimankii rumaysnaa weeye ma waxay odhanayaan nebiga iyagii baan xalaal ahayn maya qaadi albaqilaani dooda markuu bilaabayay buu yidhi war niman yahow laba qof baa la tuhmay laba hablood baa la tuhmaystay midi waxbay dhashay buu yidhi midina ma dhalin maryam iyo caaisha halkaa markuu intaa yidhi ay yidhaahdeen ay intay kaceen ay kabaha qaateen ayuu kii iyaga hogaaminayay hadlayuu yidhi war intaa noogu daa intaa kelmad dambaha ku darin buu yidhi kelmad wax ka weyn inuu ku hadlay ka baqeen oo iyagaa dee dumin ku ah ayay ka baqeen bartaa ayay ku dareereen kelmad kale way ka soo bixi weyday waa alqaadi albaqilaani waa sheekha aan doonayno qaabka waxbarashada iyo wax qoridda siduu ku ahaa alqaadi albaqilaani odaygii nasaarada oo dhan haystay kaniisadaha nasaarada ninkii haystay ayaa yidhi warniya waxaan doonayaa qaadi albaqilaani maskaxdiisa waad aragtiin ninkaa waad aragtiin maskaxdiisa iyo khatarnimadiisa marun inuu ii sujuudaan rabaa buu yidhi inuu ayay ii sujuudaan rabaa buu yidhi qaadi albaqilaani marun ha iyar sujuuda buu yidhi waa sheekhii muslimiinta war miyuu waalan yahay siduu sheekhii idla magaal buu u sujuudi ilaahay un buu u sujuudiye maxay kula tahay waxay yidhaahdeen adduun kasta haddaynu ballan qaadno oon bixinno lagama yaaba bay yidhaahdeen niw maxaa la sameeyaa baa la yidhi gaaladii shir bay galeen
أي كافك ريان مرؤون تاريخ وها عصقه سو عبد الله بن حذافة مقرن إن سحابي محوم مسلمين تدورين سديتا كها شيل كاكلا صباحي قال كي هيستيب عليه تاريخ وها عصقه مرؤون هذا ماذا حيقال من كرايه بل ماذا حيقال من كبو مرقاس عبد الله بن حذافة كويري أو هذا ماذا حكاه أنت كذا سديتا كدورين سديتا كمسلمين تمت سيديني هابول والله إنه كشاد هذا وانكو سيديني وايا إن خطر ما تايو هذا تاريخ بشكتين ماذا حوني قال من كذي مرؤون في ماذا حرب تايو كوري مرقاس عبد الله بن حذافة سوك عياه قال كيبو ماذا حكاه كذا يروح هيستي مرقاس يقولي إسقى يس دوري سديتا كابو سيدا عمر بن الخطاب أيو تجاي عبد الله بن حذافة وسحابي إسقى دوري سديتا إنه مسلمين أو محابيس ودين له هيستي هو جامين إياه مرقاس يورك سيدك سوديسي لو والله يدين هيستي مرقاس يقولون كشان كسيدا مرقاس عمر انتو كعي أيو حقبي يقول تاينا نادي ماذا حكاه كذا عمر باع عبد الله بن حذافة ماذا حكاه كذا اسمه واحد إيجيسا وحبال لقيمية وحبال لقدرية وحبال لإيجا نمن كي قال هذا هيستي باله قاد الباقي لاني مرؤون هيرفع الرصد أنا كهرت هيدا تاريخ ذا مرؤون صار سياق شبولية شرب على قال يا رجع وحلا قولي ورني منك مسلمين تبغى دوك تيجوا أن كوج إيو ربي قد أو قروهني لا يوفع الرصد أنا لكن واحد مصمين ينبالي لأرن سدا سياق كنا عيسى قولي بالله نسي يبالي قولي الباب كيسا لقابين أيام الباب يستدبي على نوا لقدر جاي يا ودير أو كهمن سيدو قف كيسو قال يا قولي عمر كيسو قال يو سفررت أيو كيسو قال يا أديك عرش جا عنا سيد عمر خلاص أو قال يا هل كاسو كلا لقدر جاي نينك سو فررا يو كيسو بحياة عمر كورا يسوع فررا عرش جي نينك قال هذا سو ما قولي يا هلا ديسو سيد هلا ديسو بيده سكلي لكن لقمة يا أبو إن لارك قادل باتيلان يو كفررا أديك هرت هذا قولي يا هلا ديسو قولي عمر كيلا ديسو إلى دياري قال لي دياريين أي عتصدين دوت إلى شيخ هو يمن ما يوري زغ صعدة دوت لا عتصدين دوت واحد هذا المسلمين تهنا له دوتان قد يده هنا قال دوتان تقاد الباقي لاني والله ير قال له دوت بالي وياه يقول دوت ما شيء ذا محي ما شيء ذا لكن ومؤامرة كلي وسجود قصدا وفورا إنه يقول إذا صعد قاله عرش كان قال كنا ده فورا كي بيسكو صباح يعني يسكو قابم بيسكو صباح يعني واحد عيب قاد الباقي لاني مركو قري ويسوسور تاعي من هذا مسكح بضم بوها سامر كيسوسور تاعو أركي الباب كو أنتو اللي أجيه الباب كو جابني إياه ياري أنتو اللي أجيه مركو صدا واركي نحن سمعي ديبون بوشة صدا يود ضبضم بوه قلاي قاد الباقي لاني يود ضبضم بوه الصعدة هي قري كي قلاي ده مركو قري قديه تاعي أيوم ماي سمعي ريا واي أركان من قريب سمعي ما سكال الله سير كريا سكال الله سيرا ولا واي وقاد الباقلاني وحبر الشديسي محاكم ذها هبين كستئو وقبل دعو قاد الباقلاني قبل بها دور دعو وحقوري جريشان إيا صدن وراقات كتاب شان إيا صدن وراقات ككوبان أو تأليف أيو قوري جري قاد الباقلاني شان إيا صدن وراقات وكل ليلة أيو شان إيا صدن وراقات قوري جري هبين كستئو وقبل دعو قوان كيسو حاشني صدام وراقودين وقرب برداد وهذا وحينو قد شهدنا مركا أئمة ذيني بل ايق شيخ الإسلام ابن تيمية إيا أردقيسي ابن القيم رحمة الله عليهما وحينو قد هاي علماء كتبت أي كتغين أي أمضى أي لحل أغتغين إنا يهين بقلال مجلد إنا يهين بين أغنى هذا بقلال مجلد أي مخدم وذات كي معتزلي جاها إل أورنج لي المساق هذا إنه جاهد إن دبور جاهد إن دبور بالأورنج لو أنت بدن وحياته وحنا نفهمتي آدي آد أقوم بدن له لكن معتزلي بوها إن دبور محيو قري سبب تود إنتي ما تناقشين جاهد سبب تود إنتي كتبتي وقعنتي سكو قري أيه هو سيحن شري كتبتي بهبين كسود إنتي وعندما أكون سوي بسديمة، أدي هو سوي بسديمة، أدي هو سوي دم وحني في هلا يعني. ولكن هل كفقر أي مكتة أجنة هاي؟ هو سوي بسدي، هو قرتي معها، هو تقانة معها، هو افتداي معها، وركو سوي بسدي هديك هو دمان. وعندكم أي هلا يعني؟ إسوق هو قري وقعنتي سكو قري، إيه مسكح دي سكا صباح هاي؟ أيها هبين أنت كو سوي دمين؟ هل كي قدي؟ ولماذا؟ سأي دو ماذا فرقة أي دوني هكسو شيدان؟ أما النوع يدوني هذاني تذال كوغا وحبرا شو هرت السيدة سوءها تذال كوغا وحبرا شو نوع سوءها إمام النووي رحمة الله عليه إمام النووي حلال ميرت كان هلقود دانا علمه
marka aan doonayno ilaahay inuu cilmiga ino barakeeyo cilmiga hadaad rabto rabbi inuu cilmigaaga ku barakeeyo kow dhowr qodob ku dadaal waxa kamida xalaal miira waxa kamida doodaha iyo muranka inaad iskaga tagto meelaha muranku ka jira Soomaadan arag waa laga fogaadaa wallahi inuu cilmi ku soo wadi qaraada muranku cilmi kugu ma jiro aqoontii baad imur lagaaga dhiga balka waran ma hadda dood muran wax iska daba noqonaya waxaan wax barashaba ahayn ee saaru isku gudbi wareegaya waa mid funtii laga naxo ilaahay biinu ka bilaabay galiina ilaahay wuxuu idha naga gadari waa mid laga naxo weeyaan xaqiiqatan aqoonteenu waxay ku soo hana qaaday waxay ku soo kacday waxay halkan ku soo gaadhay kala dambayn ixtiraam culimadaada inaad ixtiraamto inaad sharfiso inaad qadariso inaad ma sha Allah sidii de saxaabadii nabiga ma xasuusanahay Cabdullaahi ibn Abbas ya ragii la midka aha ya intay ka soo degaan bay ragga kale fardaha u qaban jireen markaas ayaga qaar koodna madaxa ka dhunkan jireen markaas ayuu run jireen nabi maxamed wuxuu naamray inaan u sameyno culimada yada sida culimada yada inaan sida u sameyno ay nabi maxamed na amray sallallahu alayhi wa sallam markasta ixtiraamku u meesha ka baxo ixtiraamu culamaa ogow ummada xagga diinta laga soo galay xanuun baa ku dhacay xagga diinta talo yaa daweynaya isbitaalkay la geeyay dhaqaatiirtee daweynay حنون حق الدين تاه احترام العلماء وقضب لغم مارمان عوية حنون بضان وقلبك كود عاجلة لقو دوية اسبتالة دواوين مساجد دا. اي دوية علماء الربانيين تيه ان الله حرير ندى خاطير تو ديس اغاتا اي اقوف عن كل احترام العلماء وقضب لغم مارمان يهودو لبضا قولي لدقا لبضا ميلوض المسلمين تكا لدقا لمن وعلماء دا ايادو مركا ان ادوك تيهن مقرن ايو وحيدة هذا العدة ان اغسو هرشي ده. haddii aynu dumarkooga dibadda u soo saarno muslimiinta waynu guuleysanayna dumarkoonina waynu wax u sheegnaa dumarka uu aynu wax u sheegno feeraha ubadka ya barbaariyo gacanta ku haya ma aabaha mise hooyada ma aabaha mise hooyada imise aynu aragnay aabba dahaba oo laakiin ubadkiisu nooc kale ay yihiin dad kale ay yihiin maxay ka jawaabaysaa taas waxay ka jawaabaysaa hooyada barbaarinaysaa nooc kale ah hadday hooyadu wanaagto qoyskoo dhan wuu wanaagaa hadday hooyadu xumaato qoyskoo dhan wuu xumaadaa yuhuuddu ballan bay la galeen muslimiinta ay u qaadeen inay dumarka kala dagaalamayaan waa koob qodobka labaadna waa culimada inay kala dagaalamaan ixtiraamu culama ummadu haday culimo yeelan weydo la ixtiraamo oo la qadariyo oo la dhowro waxay noqonayaan wax farasiman bay noqonayaan farasiman oo isbarbar yaa ayuun bay noqonayaan cadawgoogu meelahaas unbuu ka u waarsanayaa mid mid ayuu u qaadanayaa ummadu waa inay yeelato maraajic waa inay yeelato mushkiladka dib loogu celiyo masaa'ilka caawisaadka dib loola noqdo wax dib u soo xaliya wax la isla eego taa waa arrin lagama maarmaan ah culimada maraajicdiihii qaabka ay ku samaysmayso maaha qaab hadda aynu halkan kaga hadli karno laakiin waa qaab u baahan cilmi aqoon baadhis dulqaad waxyaabo badan caqli xataa caqli xataa qof gaadu aqoon kasta leeyahay laakiin aqli ku dari waayo aqoon kasta aad u leeyahay aqli ku dari waayo ma waxay kula tahay aqoontiisu inay meelo badan gaarsiin waxaan idin sheegayaa dawla al-abbasiya muftigi xagga fiqiga haystay ayaa gadhka ayuubnaa lafta gadhka ayuubnay waxay yiraahdeen qoladan asxaabul falaasifa doqonka ragga waxaa lagu gartaa bay yiraahdeen qadaadka dambaa buurta hadaad aragto nin qadaadka dambe buuran yahay waa nacaska ragga bay yiraahdeen lafta gadhkuna haday yuugato iyaduna waa calaamad nacaska lagu gartay bay yiraahdeen الدولة العباسية حاجة فقهية أي لفتة قلت يوبني تمام ماها ولفتة يرو يوبنتا مركز إلى هذا ورشيخي وكانوا لفتة قلت يوبني تلو ما دواكي لورنجي وعلى مدى نعسك بل ما أقنا بي إلى هذا قلع يستري مركز إلى هذا الشيخ بي إلى هذا ما حدك تخصصتي فقهية بويل لأيك ما دبا نفتة فقهية فقهية ها سؤال بانك ويديني نبي إلى هذا الشيخ مركا وعلى هذا الشيخ لحير بانك سوى يبسدي سيلده dhexda markaan la soo marayun bay saala yar dabada ka soo tuurtay oo ishay igaga soo riday ishaydii ma ninkii lixda ee iga iibiyay aan ka iibsaday baan ku leeyahay mise laxda idii baa idishay wala sheekh su'aasha aan uga jawaab markaas uu Allah war ishaadii waxaad ku leedahay ninkii lixda aad ka iibsatay kii u doono buu isha sheekh isa babe buu dhigay wiil la doodiyay muxuu kugu sheegi waayay buu laxda inuu dabada kaga xidhan yahay gantaal yar oo kay doonta ay ku joogato jawaabta intu una bixin maxaa ka horeysa masaalo daba adhi ka soo baxday ayaa sida gantaalka intay u duusho ayaa qof isha ka soo riday
أك سؤالش أنت هذا كجوابين عقليا هرت إسقوي دي أك سؤالش أنت هذا كجوابين هرت عقليا إسقوي دي عقليا مرك هذا إسقوي دي زاد واحد أقعد هرت عقليا سدود عي أضخب سطع أدي أديني صح أياك كجوابت علمي إلى هيك براي أيا ضوبن بيجي سعد ولا نسوا سلا وسلا وسلا وحا أتكو دريمي كرتا هدي لقولان نمدن تيبا صون ولا عضي دي محوكو نمبات كو صلايني مسارة موچيرا اينا دي سويدي سميين اهين هرطا ميوچيرا مركو هري ميوچيرا ميسي ميچيرو وإن العقليا اكتو سؤاشن لقو ويدين يا نوع عايتهاي إنا يدعي كريسو إنا يدعي كرينين وحا نقصع عنا مركا علماء هدي اينا علماء دينا احترامي ويلو حيابا بدا ميزاد بدا نوع علماء لقو دورتا ايا چرا كلا دنبين هدين ويلين وين حق الدين تاء والله نو يابا والله والله نو يابا الرمه الدين تكفت المقالان هدي لو غدا النبي محمد يا الهي ايا سدا يوري هكا بودي ولو جروب كاس اور جيدا ما وطاني هكا بودي هدي النبي محمد يا الهي اما الهي اما النبي محمد سدا يوري لو يرا خوبي ان وركن انه صحيح هي هدو صحيح هي على الراس والعين هدو صح نقن وايو بذلك وحين وقصعنا علماء نماذج تي علماء ذينا أيين هينية إمام النووي يحيى بن شرف رحمة الله عليه بل يرنمو أي كل طيب حلال ميرت كان نمبر ون بقاها نمبر ون شام انت دولة ذو ذكو تعالى علماء مقرنيسي شام دلك شام للورنجري وفلسطين ولبنان وسوريا بل هذا ايقا وقيبك لي ولبنا ايوكو جرى جرى سدح دولة ذو ذي ديرات با شام لسكو ورنجري شام أوردن عن تذاك صباح ذن ووي معوني كريم شام أوردن عن تذاك صباح ذن ووي معوني كريم أبيه بأسود كريم هاشي بونا يوم وحبالك ويدي وحلو وحيري وحنشعر هايبو يري شام وماله سيد اللوغي هيدا المسلمين تيا يوروب أيكو دقال ميين أغان تاركو بطن يوم وحنكبا قيبو يري هنتدي أغان إني سوق سي خلدان سوق شو oo hantidaas ay afkayga gashan diidan ay u raashinkan umadu waa xaraan malihi buu yiri laakiin shiki baa igalay buu yiri talo ma xalaal ba waxan hubo oo xalaal ay ina afkayga galiyaan rabaa buu yiri xalaalnimadiisa waxan hubo imaamu nawawi markii uu dhintay waxa la eegay maalintu dhashay ila maalintu dhintay nin wax qorayay inuu yahay waxana la qiimeeyay qofku maalin kasta intuu qori karo hada maalintu dhashay ma kitaab uu qoray waa ma yasoomaha afar karaasadood ayaa loo waayay waqti uu qoray maalintu dhashay laga bilaabo ila maalintu dhintay inuu wax qorayay baa laga soo qaaday afar baa loo waayay xilli la galiyo wa culimadeenu dadaalkii ay lahaayeen ee dhinaca waxbarashada waxaan ku jirnaa xalaal miiradka kulli waqtigeenina waa dhacay waan ku dheeraanay waa gebagabadii ayaynu maraynaa xalaal miiradka ayaan ku jirnaa abu xaniifa soo si fiican loo garan maayo abu xaniifa imaamkii nucmaan waxaa ay xilligiisi lax baa la xaday lax lax baa la xaday wuxuu u tagay dadka ariga yaqaana daadiisa wuxuu yiri inta noolahayba hili laxaad hili idaad waan iska ilaalinaya haddaad maanta u yeedhad qadow samayso oo hilibkani ma idaa mise waa riyo waa idaa haddaad ilaa cunayni wuxuu oran jiray armay laxdi la xaday tahay oraar may laxdi la xaday ay tahay sheekh ana iska ana soo iibsaday haa mumkin ihtimal ek ihtimal laxdi la xaday من اللحظة اللي حدين يكون كري وري قد عذر أنا وحلالة أم بانش على إن على شيء دقيليو صحابة النبي محمد وحكسو كان صل رضوان الله عليهم يجو إسكم متشينا يا هانتي أي سخل دن أعلن أوكله أما لو قري أوكله يجو إسكم متشينا يا وحين أُجي دمرك أرض يا وهدا دوني سئنا نقطة جيد لحد صدق هدا دوني سئنا نقطة جيد مرا دلا هدا دوني سأدوية دينا تكلم متى أدون من دليس هين من دليس محل وجه ده علمي قوم دليس بوليا دوت كم بينو نقانا من دليس وما إم صع عالم أن أرضي لهين باشرته وأن أرضي مسوا زاري كريم ومن دليس حاجة علمي قاع هداد ربطوا الدنيا ذي نتكب حدا أدون من دليس أحين رحلاش كود ذال حلاش حلاش كود ذال أنت كرت ذا حلاش وحكلوت كود ذا شاد ضاضها إيوه احتمالات كينا تسكي رئيسه احتمالات كلا يسكون مفروض محتمل قفك أساسي وتشيري محتمل قفك أساسي ودولي احتمالات كيس كيري حقا عرب كاغن إلى علي عرب كاغن كاتكو وحكو حسابتا كاغو ها هذا النفط هذا كل حسابتا ميسا ورنيو انت هبل وحكشي يجي لهاي هبل عاي لها
هبل ارمو نقدا مسلم كو خلدمي مسلم كل قاعيدادو ها اهات مركزته ولال ورنيو نينكاسي مسلم كو خلدمي هلكو كنقول لها فرعون يجبد بادي هم نقضو فرعون يجبد بادي ما حنو جيدا هادلكا فرعون يجبد بادي كما ايمي كما انت فرعون عاي انتي ان ماشي فبدا فرعون قال الهني ما شيكتي بوها كما هادنا عاي هاد قف عاي مو ينو جيرا مانتا وإلهي بأن يقول وانا يا يلي وما يا إلهي آخر مو كوكب سنة يا ساعده بلا يفرعون ما ظن عايره وانك عذابي ميو كورن جوابت وما يا وركل هذا الفرعون عيد يسيل كوكب سنة ينين مسلمين تم حاكو جين يا عيد هذا مسلمين تم حاكو جين يا عيد هذا قف مرك الله وصهر لقى وحكر اللي قيل أرهب البل وحكر وراد أرهب نحن كام صحة هذا وايو مسلم كوك خلد ما يهلكو كن نقول لها فرعون يجيب بهذه هذا فرعون يجبد بادي أو كله هذا كسو قادين فرعون يا إلهي وحبا يجا قبل ما يدعدن وحبا كورن وياه لكن مسلم أنكو خلد ما يبلها الكو يهدون نقدا كور عمل كاغا آخر ميا لوب كاي لو لقى قادين ما نسجل السينين ولا ليال إلهي وين الله كل مدونا سبحانه وتعالى أدوية دوا دقيقة ضير أدوية دوا معلم واسكنه وحبا معها أوي أبي ياشين أوي أيو ينك أوي أبترسين تاني أوي هرجع لك عميري أوي دكتي مجال هذا لها وينو كده بيني عجاي مرن لك أي كهوس أيان إن جونا بري لك أي نكهوس أيان إن هرت تأ أجو أجو إن عظيم أنا يسوع أدوية لقى قاضيو والله العظيم مالي نبى لقى قاضي دهنا أذى جون نحش سرير تمي كله بوسيلو مالي نبى هو يقى رسم قا لقو جين دهنا سيدا درتيد إلهي وحي نقول كل النه أو ناكسن أي نو إلهي لهرتجنا سبحانه وتعالى نمبر 1 هل كائن طاعتك أهان إذا صلح القلب صلح الجسد هذا قلبك كوسو بنادوك هو ناكسن هذا جدك أغا أردن باو ناكسن هذا هذا لكن حين جلتا سكا حماتو خيانة أي كجرتو بباتك لأي كجرتو حين جلتا سهديك أغا سخوضو قلبك هذا أغا سخوضو إلهي وحد لهرتو يدونتا إسكيلان إسكتشر إسكتشر ولا ليال أينو إسكو قلبي فرنان أينو اسكو قلبي فرنان اينو قيمين ندتك امام الدسيتا الهي لو هرتك انا تلاه اله وقفك مسلم كاها امام الدسيتا صفك هوري مساجد كنو جوو جيري اني اكتا اذا قيمو كلها اني اكتا اذا قيمو كلها اسكا الالي وايو ما حد كو قيمين ساكن امام الدسيتا واحد كو قيمين سا علمي الهي بري الله اعلم حيث يجعل رسالته وبتكينا اينو كور هينو أينو مالها خيرك إيا الدينت إيا ضاعدني ماذا أينو كولاد ذالنا أبت كينا أن علي ماذا حقيقة أينو إلو نفروغ ذا إنو رحيسة هدي جرتو أينو أغان نفروغ ذا إيو وحيا ببضان أوتشيلو أو إسحق حقا شاء أينو إلو نمال أينو إسكاردقنا أغو تنين لغا تغيو أغو إن قد لغو قين دونو أغو إن آخر إلهي أوكو حسابي دونو هل كاينا ضاعدك أهاتو عيد كستابها هاي ستها هل كو حق ويالون إن لقاه له عيد كستابها شيكته هل كو حق ويالون إن لقاه له تاس إلهي أين الله هرتقنه إمام الشافعي وحيري ولي يقف إلى مدودين هذو إلى دودة وحن شعلها إنه يقاه له ما تشعش هاي دودة إن لقاه له ما كان عيد وذهب نسيب ما تشعش هاي إن لقاه له هذا تشعش هاي إن لقاه له واحد هاي قف مسلمة واحد هاي قف ونعكسن هذا تشعش هاي نضيقه هالشو وروح هذا وضطع حق ما هي نفط هذا ذو هيل النيسان نفقه لسبابه كتلا إمام الشافعي وحولي ولي يقف إلى مدهودين وحن شعلها إن دودة أن الله يقهلو دود كان أحق قارو دود كان أحق قارو أيان شعلها هداد لكن استراحة أذيقوني دود كسور تاقنو هداد استراحة أذيقو وحنقو وحاد شيئا يساسو دوني هاو إقاد أذيقا لكن خطر خطر أياكو صعبسن ولماذا هل كلمة نراه دو ولا ليال يينان نقولني شمع شمع بحية ما أكسن شمع بحية نفتي سنو غبا دد كانا و افيا هداد نقطه نين دد كانا و افنا يو خير او شيغيا اديغونا نفتي سي غبيا وا خالص اينو ديبس كوغو نقن قلبغا اينو الاشانو اينو امد عفينو الهي اكتيس ددكا وا ولالها وا مسلمينتا هدينا قرابه يو ولالتني ما خاص او كا دحايسا جيرين اسلامني ما ايدين ولالايي وغو الهي درتي يا حاملا محو امام الشافعي لها لثياب الناس يغسله ورنك الضدك بل واحد كورنتين نين أرانا يون وردادا ودرك يديب آن دين سوما يدي كين شارك آقوا وصخي كين عمام دادا سوما يدي كين خميسك آقا سوما يدي اسنوا أسكك ليرتي ويا وكورنا قفتا
ummadun bu dhirkooga maydhaya isna dhirkiisi waa ilaawi waa qofka ilaahay diinta baray ee dadka xaq u sheegaya isna naftiisa ku dabaqaynin isna naftiisa aan ku dabaqayni waan in dadka dharka u maydhaya dadkii dhirkiisi inuu wasakh yahay aynu dib isku noqono insha Allahu ta'ala ilaahay waxaynu ka baryayna ilaahay inuu xaq inagu anfaco إلهي وحين كبرينا إلهي إنه حق إن وافتشي سبحانه وتعالى إلهي وحين كبرينا إلهي إنه أدونك خاتم ونعكسن إنك جساره إلهي وحين كبرينا إلهي إنه أدونك أبتكين بركائيو أريدين بركائيو إنك إن بركائيو حسابته إنه فضيذيو إلهي تعاينه كبرينا سبحانه وتعالى ولا لا يالكل هذه الدنيا اللي جتجيو وحن أرن لها جارهان علم هذا وحن أرن لها qalbiga aynu ogaanno markaste aynu dib isku noqono maxa xasidku intee leeg buu ku jira hebel ha qalbigaagu diidan maxaad ku diidantahay iswaydi isbaad hebel waqof wallahi ma sha Allah diinta safka hore ku jira inaad shaclaato miyeyna ahayn waqofka inaad isgarab taagto miyeyna ahayn inaad xaq ugu heeyso miyeyna ahayn gacanka gardaran markay soo maagto inaad isbarbar taagto miyeyna ahayn wa insha Allah ta'ala kelmadeeni inta ayaan ku soo ururin laha hada wabillahi tawfiq wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh